mar dhaweyd baan ka baxay laakiin waxay igu soo celiyey wax la yaab leh bay igu soo celiyey soomaaliye waxaan idin tusayaa si kasta oo xaqa loo qariyo oo baadilka loo buunbuuniyo si kasta oo loo shiro oo luuq kasta loo galo oo loogu tashado in ummadda la jeeh wareeriyo waxaan waxba ahayn wax laga dhigo ummadda xaqooda la qariyo oo la dembibiso oo la yidhaahdo hebel waa in adeer keeni dembigii uu galay dadkii uu laayey aynu asturno ooyaynaan dibadda u saarin aynu cadowga uga hiilinno ummadda kale waa cadow innagaa isla reer hebela si kasta oo waxaa loo sameeyo inaanu xaqu qarsoomin baalku feedhuhu ka qarcaa feedhuhu ka qarxaa baalku hadda ma ogtiin waxaa la yidhi sheekha yar baan idiin soo qaadanaya islaam baa waxaa la yidhi iyadoo reer miyiyo meel miyiya iska joogta ayaa nin caruurteeda adeerkooda adugu faamiligooda ayaa oo qori sita baa u yimi waa waxba waa isla reer miyi ilmo yaroo ay dhashay baa qorigii keebka qabtay inoo ninkii buu kaga qarxay hadda ogaanba looma dilin ba wuu kaga qarxa islaamtii deetana waxay istiri qari haddii kale ilmahaaga yar baa la dilayaa tan shaydaan baa u buunbuuniyo qaribaystid ninkii inta hogol oo aas u qoday qoday bay aastay una uu iskaga riday sidii bay waxaweeyaan dadkii ninkii hebel waa la waayey xaguu ku maqanya intaasoo qarni baa la baadhayay waanay ogeyd natin dabeetana ma sheegin islaamtii way xanuunsatay markii geerida tiilahay qabatay weeye markay xanuunsatay ayaa waxa weeye sheekadii waxaa dhacday naftii baa ka bixi weyday nag waa iska galgalataa un waa sakaraadun way iska socotaa un nag wayba ka bixi weydayba islaantii intana laga keenayay un ilaahay qadarkiisa ee waxay tidhi markay naftii ka bixi weyday waryaadheen dee culimo iyo si walba loogu akhriyay qur-aan si walba wax loo sheegay si walba ayay waxay tihi waryaadheene beriga waa 30 sano ka hor 40 sano ka hor beriga noocaasa ayay sheekadaasi dhacday sidaa u ogaaday adeega waa xaqii ilaahay baa feedheeda kasoo dileeciyey mar qura adeega okay maanta waxaan idiin hayaa xaqii ay ogaadeen ku tashadeen inay qalbi dhagax buunbuuniyaan oo dembiyadii uu soomaali ka galay laga dhigo daadex oo la yidhaahdo waa halgamee oo kuwa iyaga ka galay gudahooda reerahooda ay qariyaan oo ay ku sheegaan halgamee oo ay dhaqaale iyo lacag ugu fangareeyaan oo kiinya abaabu laga soo sameeyo oo waxaasoo dhan ay ahayd shir shir albaabku u xidhan yihiin in lagu soo galay baan caddaynteedii caawa idiin haya dadkii kambeynka lacagta ku waruuriyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee jaaliyadaha ahaa ee u abaabulnaa oo caawa iyagu kashifaya baan idiin hayaa le labadaydii kunbaa iga khasaaray haddaan qalbi dhagax sidan moodayo ma sameeyeenba kuwii baan idiin hayaa kuwii aabayaashoodu leeyay ee ogaadeen ee haddana ku ilaaway ama laga dhaadhiciyey lagu yidhi waxa weeye waa adeerka ay iska dhaaf cadow badan buu leeyahay maanta waa kan waa ninka keliya aynu dadka ka gadi karno ee aynu ku sheegi karno inuu halgamee yahay aynu buunbuuninno ee iyaguna intaa ku liqay aabayaashoodii iyo dhiiggii ummadda uu ka galay ayaan iyagana idiin hayaa bal haddaba mucjiso soomaaliya inaad idinku daacad iska tihiin daacad durbaankii laydiin garaacaba iska raacdaan haddii shaydaan idinku yidhaahdo waxa weeye waxaas ugu qurux badan yah aad odhanaysaan wallaahi waa run wallaahi waa run iska aamusaysaan oo iska qaadanaysaan oo laydinka dhaadhicinayo bal ogaada miyaa laydinka caqli wacan yahay miyaa laydinka maskax badan yahay ma caqligiinaasi kale ah idinku miyaydaan samayn karin waxaan saaxiibadiin ay samaynayaan sheer garaya barnaamijka bal in yar eega hordhac yar baan idinka siinayaa haye cabdi baa iga qaadan cabdi ka ma qaadan I was one of them dadkii ka qaaday haye runtaan u sheegi rabaa faarax dawaare you don't deserve it inaad xil haysid tuug baad tahay haye munaafaqa haye
adiguna qalbi dhagax isgaarsiin adan hadii lagu soo daayay ha dadkii allaysay dadkoodii baa wali meesha jooga caruurtaad ogoomtoomaysay oo abayaashood laysay suldaamadii ardishay suldaamadii la dhashay iyo kuwii ka soo jeeday iyo kuwa waxay ina taasi mirmir u sheegaysaa saddex suldaan oo ay tiri waa ogaadeen waa jilibka iyaga isagaa dilay waanu qarinay shir baanu ku galnay ayay mirmir u sheegaysaa mirmid haddaba laydigu caqliyada eega balada caqliyada eega shirkii ugu dambeeyey inuu galnaa wuxuu ahaa shir hebleeyo meel hebleeyo ka dhacay waxaa laysla qaatay in ogaadeen wixii dhexdiisa iskaga maqnaa la qariyo in ninkaa la buunbuuniyo inaan qof quri dembi ku tilmaamin in meeshu tagaba layaada waa halgamaa in sacabka aada loogu badiyo in kuwa aabayaashoo dilay ogaadeen magta hoos ka siiyo oo aan loo qabsanin ereygaa la maqal ah waxbuu dilay ama waxbuu xumeeyey aan la maqalba laa ilaaha ila allah ma war de xaqani baadilku waxa weeye isma qariyo baadilku isma qariyo anigu run baan idiin sheegayaa ama sacaba loo garaaco baadilka ama la siyaado buunbuuniya ama si kale ha lagu tilmaamo wallee isma qariyo baan idin yidhi bal haye sheergareeyo gaasiya ku gubtay caruurtii agoon tahayd baa weli joogta war dheer oo dhaawac iyo dhibaatadaad u geysatay rabtay inay dhahdo markaasaad haddana qoriyo isugu sii iibtay soo ma oo tirkuwii agoonta ah hala laayo soo sidaa maahan adigu kama talisid war dheer unfortunately kama talisid waxaad ahayd argagixisaad ahayd haddana argagixisanimadaada unbaad ku noqon albaabadiina waa lagaa soo xiday waxba puntland iyo somalina somalilandna baawurtoodii baad gubtay puntlandna waa kuwaad ku calan walayneyseen xaafadiinu dulma aysan geysanin ma jirto bal war dheer ha la soo warsado dadkaad guryahoodaad ku qaqabsanayseen annaga intayna soo dhaaftay baa dadka guryahooda ku qaqabsanayseen waa laydin garanahaya waxaad samaynaysaan wanteed awel waxaad ka ahayd ethoobiya laakiin hadda wanteed waxaad ka noqon meel kasta dhibaatada aad dadka geysateen oo dowladda federaalka la keenay videogii cabdiile uu ka duubay qoladan oona lafta isku sheegaysana waa la tus inantaasi waxay sheegaysaa inay hayso video laga duubay qalbi dhagax oo oona lafta u khudbadaynaya oo askari oona lafta ka mid ahaa oo cabdiilay dirsaday oo basaasu ahaa uu ka soo duubay qalbi dhagax oo u khudbadaynaya oo leh dadka laaya taa sameeya taa kale sameeya taa kale sameeya ayay bartaa ka sheegaysaa bal hadda eega caddayn iyo bruvman maqani ma jirto qalbi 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 dacas qalbi wanaag ninka wanaagsan kan kale ahey soomaalidii shalayta lahayd free hebel aynu u doodno aynu tan samayno ha ogaata jaahilnimada iyo daciifnimada iyo degdega iyo kaartada loo degay iyo inta laga doonayay inay intaa ahayd maantana kuwii xaqdarada ku heshiiyey ay xaqii ku kala yaaceen xaqii bay ku kala yaaceen ha cagdheer iyadii baa kala yaacday maanta waxay taagan tahay qaar baa waxay ku leeyihiin anagu soomaalini baanu rabnaa soomaali baanu la safannaa soomaali baanu wax la doonaynaa kuwaasaanu garab la noqonaynaa horta waa idin soo dhoweynaynaa alxamdulilah eg waa idin soo dhoweynaa haddaa isgarateen oo xaqdaradii ku kala yaacdeen waa idin soo dhoweynaynaa idin eryimayno laakiin inaad dulli ahaydeen oo dullinimo aad ku heshiiseen oo ummadda soomaaliyeed ku gafteen oo aad gaboodfallo u dhigteen marka hore waa inaad qirtaan oo apologize fiican bixisaan ha waa inaad apologize fiican oo raganimo leh haddaad dhimanaysa dhareerka layska duwaabee la yidhi soomaalidu maaha waxaad marna odhanaysa xulifaan idinla samaysanaya soomaali baa garab isiinaysa maalinna aad ka danaysanaysa maaha ha caqliyaddaasi caqliyad meelna ka shaqaynaysa maaha bal haddaba noo sii sheeg walaal waxa kale dhacay because idinku haddaad waxba reeban weydeen waa laydinka xishooday cid wax idinka reebanaysa ma jirto saad rabtaan u hadla tama iska hadla aron kar laakiin ani ballan waxa igu ah geedkaad gashaanba inaan gubab waayay may waxbaa gubin maadeerada waxay ah markii hore maxaa lagugu yidhi bal eega inanta waxa lagu yidhi adabootan maxaa lagugu yidhi walaal qari soo maa qari baa lagugu yidhi dadka leeyana ogaanin ya haya sheer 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 waa anu waanu sheer gareeyey mar hore xishood dambe ma jiri anugu mar hore sheer gareeyey mar hore ilaa dib dambe walaan laysugu jiriya ilaa ceebasta ya anugu mar horean sheer gareeyey inanta sheer sheer bay tiri mogta oo barnaamij xasaasiyada isaasi baan loo sheer garay waawa intay soomaaliya odhan u baanayd intii la sugayay weeye
أدون شير بعض فريسة ولا لي بلا عليك خاص أخرى ولا سكن بلعبة وعم شير شير لبيع هذا خاص أخرى يا إنا يسوع شيخ سامي بس شو كشان ما يسا هي هذا كان سوا معها ميلا ورورية هي يدتك اللي هي يدتك الدلي مش وسمي ما نلقي لعنها ربما إن أنا دشينو أنت بيو هل كاسي نو تاعين هو هل كاسي تاعين هل كاسو نو تاعين وش قلب رأس سمي إنك أنا أدرك الدلي ويان أدرك أنا أق أني قو أق يا وأني قا عبدي لي كنت فيا إيروريا وحاس مترن خل خلنا يسكت درا يحمان في هردل كده تالي للبوكسين هاي عند إلى بعد كده ريا أني قو أق إنه دلي أدير كي وسيع عدين يسوي لي عدين بلارم بسيرة عنسا أي أنا ضر اللي قي وين اللي كيري ويل كاس إنه دافي كاري لا ده يبي كله ده هلك لكن أدروه عن الله هين وقاعدين وحبي يسنعين عدو كله شوقة عدو كله قارمان دين كلها وان الف ايو عبدي الي ايو هيغو ايو قادين ورداني هال قضب اي كتشارين واعي كتشارين وارمان تا اتوبيا عدو انو قماها ايغا ان علامات دقا علام ايسو عدو وحا ينو قوها صومالي دا كرسيقا ينو قوها يسطا صومالي دا مامول كايو بلايد دوليس ايا عدو انو قوها كوها اينو لينو كوها اينو اسكعلينو إتوبيا إنو كده دوينه أنا رفعي كارايا صو حرارة سبب طي أنا رفص حرارة وانت nothing else والله والله وها سبب طي أصو حرارة إن أنا أهين ونيجا يرادينيس إن أنا أهين إتوبيا لجورجنتي إن أنا أهين شيدال بالا باريا إن أنا أهين أتسيك لبهليس والله وحوي أحمد شداق بسنة يا ماشا ماشا أحمد شذا قبصنا إياه مدحوينا كنقونا إياه إيه الصبح هايستا حلفاء أدق سمايا إتوبيا الله شيء لقر قرطما واحد كل يوم لقر قرطما كرسي هو إنانو أجادين رافين أدق كرسي هو إنانو أجادين رافين لقر قرطما والله هو أنت كل يوم أيوصح حراطي أيوصح حراطي ونعرف إيه ترى ذا أجادين أي تاي نكي بلا عقل يا الله وشك يا عيلش نشذا الخ dalka goosan raba oo nala fikirkeedi kamay tanaasulin bila aqli ugu sheekey waxa qof bila aqli ah ki aad saaray ka dhaadhicisay qalbi dhagax baa mujaahide halgamaaya inta luuq ugu soo shirtay ila faarax macallin ila iyo aadan bar duceele ila iyo adiga oo dhan ila iyo salaadiintaada inta luuq ku soo shirtay aad Soomaalida dhaqaale iyo bahashii uu adeegsatay xaflada qabta tan sameeyay Soomaalida durbe dabkii la dabkii baxayaa dab lagu qabsadaabay tirada waa aqliga Soomaalida runbaan aanu idin sheegayaa hadaan anigu durbeen iska garaacdo maanta tan ay raado madaxba timiyay ayay markaas aad arkay sayado madaxba timiyay ay wada leeyeen garamba ma ayaan muxuu madax ku noqdo halkee uu ka noqdo muxuu ahaa muxuu aaminsan yahay maba eegi karaanba Soomaalidu markay durbeenka garaacatay ee loo garaacay ayay wax weey iska qaadatay maanta inaad durbeenka u garaacdaan oo tiraahdan oo NLFB halgambari u dagaalami jirtay ee maanta waxay u dagaalamaysaa siyaasad in Soomaalidu xurriyad ku hesho war Itoobiya waligeed in fasaxi mayso wallahi waligeed Soomaalida aad leedahay way goosanaysaan hadii ogaadeen goosanayo xurbaad aniga Soomaaliya oo deegaanka kula leh ayaan waxaan u codaynayaa waxaan doonaynaa Itoobiya Itoobiyaanu kamid ahaanayna halkaas aanu joogaynaa hadii Itoobiyaan xulufa ka helayno oromo la heshiin karayno xulufa wanaagsan ka helayno xuquuqdayada ka helayno xagaanu ku soconaa eeg Itoobiya amhaare iyo Tigray ba heshiis ku ahaa maanta waxaan doonaynaa oromo iyo Soomaali inay heshiis ku noqdaan that's it intaas aanu doonaynaaba ne weeli maysid oo nagu weeli maysid dagaal gala Soomaaliye aynu dagaalanno Itoobiya cadawe aynu aad adigu dan yar ka leedahay dan yar haddii dhigi ragaaga dhigi cabki umada baabiyay aad iga dhigaysaa halgame adiguna aad xitaa odayaashaadii u dilay uga tanaasushay hebel yaan magac laga xumeynin aniguna de ka tanaasuli maayo walaal niicdan iyo waxaan wado hadaba dhigaysta maana been sheegaya mayaga waalan macdan baa laga heesaya waata nooda dadchino intaan biyo halkaas ay noo taagan yihiin halkaas noo taagan yihiin wuxuu qalb dhagax sameeyay ninki aniga adeerkay dilay weeyaan ha anoo og anigoo og ya
aniga cabdi ay ku tufay erwariya waxaas ma jireen tolka in la isku diro iyo xumaantii hore dadka dhextaalay la bogsiinay in dib loo soo kaakiciyaan diidana laakiin waynu xisaabtamayna waxa samaysayeen oo dhan oo dadkii wardheer ku samaysayeen oo barnaamijka sheegay waxa la doonayaa maxaa wal is ogyahay waanu daboolayna waanu qarinayna odayaashana idin amrahay idin ku shaqeysanahay laakiin maanta wiilashiina la isku leeyna daboolaynay waan qarinayna hadii lacag xaaraana qoryo la idinku gaday xabad hadday naloo dhiibana waad ogtihiin inaad ka foofaysaan daqiiqado wala waa la is ogyahay iyaga dhex taalla maanta iyaga anagu sharcigan raacayna waddanka dowlad baa joogta musdafa hadduu isku dir bilaabay waddanka dowlad baa joogta sharcigana federaal baa loo adeegsan dhulkuna cabir buu leeyahay dadka degana waa la yaqaanaa taariikhduna way qorantahay tuugma xado arrinta kale aan idiin raacinaya maxay taha ogaadeen wuxuu isku haystaa maamulka degmooyinkiisa hadda eega degmooyinkiisa iyo gobollada ay waxweeye wada degaan inta ay isku haystaan waa intaa qabeelaygaa maxaa hebel loogu magacaabay qabeelaygaa kale maxaa reer cabdille loo beheleeyey qabeelaygaa kale maxaa caynkan reer isaaq waa beheleeye u badan xukuumadda wasiiro kuma lihiin waa intaa idinkana dhulkiinii aad lahaydeen boqolaal sano iyo kumanaan sannadood ka hor ayaa waddo laydinka mariyey waddo cad oo aydan xitaa maanta ku doodi karaynin gobolka jarar intaasoo degmaan ku leeyahay maxaan guddoomiyihiisa u heli waayey adeeg gaashaanbaa loo soo magacaabaya inaan ogaadeena hahay fiiq baa loo magacaabaa inaan bahalkii hahay waxaweye bahalkii kale maxay ahayd allaahuma salli calaa maxamed magaalooyinkii ay isku haysteen maamulkii dhoweyto oo bada iyo ogaadeenku maamulkooda ayaa mid walba waxaa loo magacaabaa ogaadeen doonayaa inuu tuuladaada usoo magacaabo xitaa tuulada meel kale iska daayo qabeley tuulo degmo mid walba inuu u magacaabo inaan ogaadeena isaguna wuxuu ku heshiin la-yahay maamulka xilka yar ee baalka ah adeega inay idinka caqli badan yihiin idinka fiican yihiin idinka aragti dheer yihiin idinku aad dulli tihiin baan doonaya inaad itusa dulli dulli loo waayo aan tashan karin meel istaagi karin calaacal ay kaga dhigtay bas dee wallaahi meesha ma ogaadeen yaanu qaadan karaynaa ogaadeen iyo miya dee ogaadeen iyo ficil bay ku keeneen kaartada iyo isku xidhnaanta aad arkayso ee faarax macalin oo kiiniya joogaa uu siyaasadda kambeynka qalbi dhagax lagu buunbuuninayo halkaa ka dhigayo eeg bartaa uu joogo uu ka dhigayo ee dhaqaalaha iyo lacagta iyo qarashka ku baxaya iyo wax walba uu ugu diyaarinayo ayaa rageennimadiisa iyo xiniinyihiisa ku siiyeen inuu inaadeerkii sadaa ku soo saaro ha adiguna maxaad doonaysaa calaacal inaad wax ku yeeshaad doonaysaa iyo xuquuq baa iga maqan xuquuqdii iga maqnayd haddaan laysiin af baa wax lagu helaa miya ma af baa wax lagu helaa war niyo rag iska dhiga ilaah baan idinku dheeriyey xiniinye yar samaysta yaryar kulliba qaar waaweyn idinkuma ogiye qaar yaryar samaysta ficil yar isgeliya ficil yar isgeliya dhiig yar isku shuba wax wada yaryar anigu wax weyn idinkuma ogi laakiin wax yaryar samaysta barnaamijka sheergareey all of you waxaan idin tusayaa faarax macalin dhaqaalaha uu bixiyey intuu leekaa inantana sheegaysa xafladii uu faarax kaga dhawaaqay halka milyan eeg halka milyan taladii uu kaga dhawaaqay wallaahi maalintii waa tii lagu kala jabay waa tii sidaa iyo sidaa la yidhi wa ilaahay baa soo diray ilaahay qof wacyanta u duceeyey ilaahay baa soo diray ilaahay ayaa goor fiican soo diray goor fiican ciise riyoolana waxba ma dhaafaan wallaahi inayna waxbay dhaafin indhaha sooma aragtaan saasaan loo raacaa meel walba ay maxaa socda halkay ka socdaan kani muxuu leeyahay kan kale muxuu leeyahay kani muxuu caruurta iyo waxaa inaanu jawaabo ma jecli maalin walbay qaar caytamayaya qaar leh dad baanu ka adkaan jirnay dad baan anigu inta mucda ee loo baahan yahay baan ka soo qaataa daaseed soomaalida maxaa wax taraya baan idhahdaa waxaa wax taraya inay ogaadaan talooyinka la gaadhay meelaha lagu soo tashaday dhaqaalaha lagu bixiyey siraha la qarinayey waxyaabaha socday inay ogaadaan baa muhima laakiin waa laydin soo caayayay waxba idin tari mayso ha waa laydin soo caayayo mid baa maanta life soo gala oo idin caayay haddaad iga doonayseen waxba tari mayso naagtintaas hahay maskaxdiinnu ha korto walaalayaal ha korto caqligiinnu meel sare waxa ka eego meel fog ka fekera anigu waxaan ka fekerayaa maanta onlf baa timi siyaasadday u timi waa inaan iyada mooye cid kale meesha qabsan
waa inaanay madaxweyne deegaanka cid kale ka noqon, waa inay siyaasad ogaadeen iyo ku xidhan meesha sidii loo fashilin lahaa baan ka fikirayaa. Nothing else. Iyaguna waxay doonayaan sidii ay xaq ahaayeen arkayna u qarin lahaayeen, oo NLF ay uga dhigi lahaayeen mujaahidiin, Soomaalida looga dhaadhicin lahaa, ummadda afka loo qaban lahaa afka. Waxaan ogahay markii ay u tageen Soomaaliland inay baryo odayaal ula tageen, wallaahi waan ogahay, ku yidhaahdeen wax kasta waa hagaajinaynaa, gobollaanu idin siinaynaa, tanaanu samaynaynaa, maanta una taageera. Puntland marka uu tegay inaanu wax kale u tegin baan ogahay. Ciise markii lala shirayay inaan wax kale loola shirin baan ogahay. Laakiin anigu durbaankan garaacaya uu ka culus yahay intaaba. Intaaba wixiinu waa baryo. Laakiin anigu waxaan leeyahay innagaa wax bedeli karna baan leeyahay. Adoo nin daba fadhiisan oo nin u naagaynin oo nin wax kuu ballan qaadin uu kaaga bixiyo beritooli oo kaa danaysanayo ayaad adigu wax samayn kartaa. Adigaa wax samayn kara. Siday ku dhacday adiga in luuqluuq lagugula kala hadlo oo midba meel la yidhaahdo hebelow waxaanu ku haynaa adiga xilka noocaas, adigana waxaanu ku haynaa gobollaanu ku siinaynaa gobol hebel iyo hebel, adigan ma wax uu leeyahay oo iyadiisa aba waxaanad ka baryaysa uu ku siinaya. He, caqligaagii xagu ku maqan yahay? Xaguu ku maqan yahay caqligaagii iyo maskaxdaada? Waxaan idin tusayaa Soomaaliye wax yar baa ka hadhay farda laysu hayana maxaa laysaga faanin bay Soomaalidu tiraa. Hamiga aan wata ee aan leeyahay waxaan idin tusayaa within one year inuu wax ka suura galaan oo suura galo. Xaqiiq baan idin sheegayaa inuu suura galo oo NLFI shaashada ka baxdo oo ay weydo xisbinimada ay leedahay Soomaali baan ku matelin. Soomaalida ay matelaysaa waa kuwii aniga Soomaaliya. Waa kuwa halkan ku wada jira jaarsa Soomaaliya oo maanta ugu dambeysay ay isu baahisteen dagaalkeeda daarood oo dhani banka diida waal meesha la yidhaahdo. Waan ka gudbo sheekada inaan ka hadlo way fiicnayd, laakiin kamaan hadal iminkan se ku darayaa tan aan wato. Banka diida waal maanta dadkii ku duulay waxay ahaayeen reer walba oo magaca ku abtirsada. Mareexaan baa ku jiray, wallaahi been sheegi maayo. Waxaa ku jiray MJ baa ku jirtay, been sheegi maayo wallaahi. Waxaa ku jiray kuwii ku dagaalamaya lahaa geri baana la yidhaahdaa, waa xaqiiq. Ogaadeen baa ku jiray, iyaguna jaarse bes bay ahaayeen, laakiin umay joojine madaxay walaal ku dhufteen. Haa, nina waxaanu lahayn cidla ka qaadan maayo. That's the point. Waxaan idiin sheegayaa hadaba dulinimada haddii aad isla doonaysaan mid la yeedho Soomaalida ka baxado Soomaali bay matihid, iyo mid la soo yaro dhaweysto maalinba ka kalena kerbeesh dabada loo qabto, waa sax waanad u qalantaan xaaladda inay ku sii jirtaan haddii caqligiinnu sidaa yahay. Laakiin waxaa ku ciil baxaysaan siyaasadda la ciyaaraya inaa ciyaartaan. Cid idinka cod badani ma jirto, cid idinka raganimo iyo dhaqaalo badani ma jirto. Waraanaha xisbi samaynaya iminka, xisbi baynu samaynaynaa iminka dhoweyd, ii ballan qaada $50 million inaad waxa weeye halkaa dhigaysaan, xiniina inaad dhigaysaan labaatan kun oo inan askara inaad qoraysaan iminka. Saacaddan aynu joogno waxaan diidi karaynin dowlad federaal baan diidi karaynin, waxa weeye heer deegaan baan diidi karaynin. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan wixin. War mayaan qaldanaa? Cadaalad darro ayaan diidayaa, laakiin dulmi ma wado. Waxaan diidayaa cadaalad darro, waxaan diidayaa maskax xumo inay wax kaaga baxdo, tala xumo inay wax kaaga baxdo, berri inay adiga kugu soo noqoteen diidayaa. Tamaanta lagugula heshiiyey, dhegta lagu saaray, lagu yidhi iska aamiyo gobol qaado, iska aamiyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iska hayso, iska aamiyo tan kale samee, annagana taageer, waan soo halgannay. War waad ogtahay ma soo halgamine waa dembiile. Dadkaagii leeyay, dhiigaagii bannaystay, maanta markaad ku cafiday ee weliba sacabka ugu garaacdana, berri markuu xil qabto muxuu kugu samaynayaa? Berri markuu xil qabto muxuu kugu samaynayaa? Wuxuu odhan waa doqontii kolleyba aad sasabatay berri horebe. Berri horaba waa doqontii aad sasabatay, maantana saa doonta ka yeel. Ilaan berribeed haddana dib ula hadliyo odhan dhiil, waa new deal haddana. Ilaan waa doqon oo maalin walba dhiilkii loola yimaado mayada saxeexda. Wax kaloo ay samaysaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa ma nacasnima, ma waalibe, ma caqli xuma, idinma anfacaysa miya? Tooda qurux badan. Laakiin mar kalaad garan, Soomaalida waxay ku maamaadaa mar kalaad garan.
Okay, sheekadan aynu sii dhamaysanaynaa. Hayay naadir, maxaa ku heshiiseen kara? Waxa tihiin waa la garan, laakiin heego marba shaad soo gashan maysan. Adar meesha oo laf kama taliso, qalbi dhagaxna kama taliyo. Hayay. Imaan federaalaha ka taliyo. Hayay. Degeyst. Ha. Federaal nimana ayaa ka taliya. Sharcigu markuu wax noo qaban waayaan shantaan noola tageyna, don't worry. Hayay. Waanu naqaana anagu, laakiin sharcigaanu jecelnahay inaanu ku shaqeysano. Haye. Dhulkeenni aad qaadateen, dhibaatooyinkii aad nagu samayseen, wixii baanu ka gamilaan, markaasaad haddana waxaad rabtaan inaad dulmi kale dulmi ku sii dartaan. Dadku way daaleen. Baanu daalnay. Enough is enough. Enough is enough baan idin iri. Cabdiilay, markaan intaan dul qaatay, oon dul qaatay, oon dul qaatay, oon dul qaadanay, uu meel walba seefar u gelinahayay afka, gacanta, aan lahayn u kaadi. Maalintii uu ugu dambeysay ee sharcigiisu uu shaqayn waayey, waa taad ogeydeen. We take action. Okay, sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Iyad inaan tan hadlaysa badankiinu inaydan garanayn ba laga yaaba. Aniguna ma jeciyo qofka aan sheegay inaan shaashadda soo dhigo idhahda waa kaa qofka hadlayaa. Waaya inantani waa inantii cabdiilay oo filinka ka metelay baleega heerka ay gaadhay bilaadantinimadu ee haddana qabyaaladdu ay ka sii weyntahay baan idin tusaya. Heerka ay bilaadantinimadu gaadhay haddana qabyaaladdu ay ka sii weyntahay waxaasoo dhan baan idin tusaya. Inantan filin buu ka metelay cabdiilay. Filinkii uu ka metelay wuxuu ka sii daayay telefishinka qaranka, telefishinkooda weyn ee dowladda ayuu ka sii daayay. Filinkaasi muxuu ahaa oday inta qaad loo qaaday lasoo fadhiisiyo lagu yidhi gabadha ceebe oo waxaa tiraahdaa waa gabadhii aan qabi jiray de inuu qabi jirayna allahu aclam, anigu horta ma garanayo. Adigu ninkii furay unbaa lacag lasoo siiyey, waa ninkii inanta furay ayaa lacag lasoo siiyey. Dabeetana waxaa la yidhi waxaad ka sheekaysaa wixii aad ku furtay, wixii ay ahaan jirtay dhaqan xumadeedii, adigu sheerka ka dil ceebe, ceeb halkii ugu dambeysay la gaadh baa lagu yidhi. Wallahi inaanan been idin sheegin, waan idin daawadsiin karaa, waa kan. Laakiin waxaynu daawan karna maaha, wax bila aadan u daawan karo maaha ama uu ka hadli karo qof caqli leh oo Soomaaliya oo damiir ku jira maaha wuxuu ka hadli karo ama uu daawan karaba. Waxaana laga sii daayay telefishinka qaranka ee waxa weeye dowladda dhanka ay lahayd iyo maamulka dhan. Maxay wuxuu ahayd? Waxa weeye ninku le gabadhaydii aan furay, waxaan ku furay way gogol dhaaf badnayd, habeen ba mid baa u iman jiray gurigii, baan soo galaa gurigiiba waa qoqoyan yaayo sibuu yeeyo waa ibiro waa sida waa telefishinka qaranka waxay waxaas ka baxaysaa. Ilaahay baan idinku dheeriyay, adeega ilaahay baan idinku dheeriyay, bal dadnimada eega, Soomaalida dhaqanka noocaas halkaa maraya eega. Haddana maxaa ka dambeysay in yar kadib inantii sidaa loo galay ayaamihii cabdi waxa weeyaan uu socday sheekadiisa ayaa lagu yidhi ayaa lagu yidhi inaadeere cabdi dambe ha ka hadlin, waa inaadeerka waxa weeye haddaad cabdi ka hadasho waa marka la heshiiyeydii, cabdi haddaad ka hadasho cadowga inaga faa'iideysanaya, cadowga ayaa inaga faa'iideysanaya. Odaygii waa kan, idin daawadsiin maayo bal eega ilaa maanta ku dheeriya. Odaygaa toos baan idin tusaya, meesha ay waxaas ka baxaysaana waa telefishinka qaranka. Waa telefishinka qaranka meesha waxaa laga sii daayay. Wariyaha Soomaaliye. Waa telefishinka qaranka ee ay dowladda dhani lahayd, ee maamulka lahaa, ee madaxda lahaa, ee mas'uuliyiinta lahaa, meesha ay waxaasi ka baxday.
inantii waxaa lagu sameeyey oo cadhaysnayn jirtay maalin walba leefka soo geli jirtay waan ka nixi jiray nigo gabadhan waxay ka cabanaysaa waaxay anigu markaa telefishinkana ma daawado dacaayaddan ku socotana ma ogi waxyaabahan socdana ma ogeyn laakiin waxaan ka nixi jiray oon sidan inantu maalin walba u cabanaysa wallaahi dabadeetana inantii cabin jirtay baa maalmihii cabdi la xidhay oo ay leedahay baan arkay free cabdi cabdi free inaad erkeen ogaadeenow waynaad wax weeye wixii dhexdiinna ah waynaan inagu dhammaysanno wixii dabadeenna ah waa inaynu cadowga u midowno wa ilaahay yaabuhii keera u caaliidhe olyow kaalay inantii cabdi cahay jirtay ee odhan jirtay dembiyuu naga galay bini aadamtinimada tanuu nagu sameeyey maraykan baan ka dacweynayaa miyaanay inantii ahayn baa idhi inantii maxaa ku dhacay inantii caawun bay ka shiftay balaayo kasta oo lagu sameeyeyba anigoo lay dhibaateeyey oo sidaa heerka noocaasa lay gaadhsiiyey markii aad ii timaadeen igu tiraahdeen waa inaad eerkaa iska dhaaf dembiyadan oo dhan qari waxaad haysa oo dhan liq ogaadeennimo ku liq miyaanan saa samaynin way garnaqsatay dee waa waxaa xaq u leedahay waa qof bini aadan oo dareen la weyn xaq bay u leedahay inay garnaqsato deega ceeb maaha haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa un kaartada ogaadeen waa taa weeye dhaqaalo badanna wuxuu ku baxay in qalbi dhagax la buunbuuniyo oo magac loo sameeyo in reerka dhexdiisa laga ilaaliyo wax khilaaf la yidhaahdo oo waxa weeye xaqdarro kasta oo dhacday la qariyo wax kasta oo dembi ninkaasi uu geystay meesha laga saaro soomaalina looga dhigo inuu yahay nebi yar oo soo daahiray maanta inuu yahay waxa weeyaan wax yar oo deemika soo daahiray oo dadka haddaba arrintaa ka shaqeeyey kow waxaa ka ah ninka la yihahdo muxuu ahaa faarax macalin ee kenyaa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 a
badan adiga wax dambiyo lagu qoraya ma jirtaa xitaa nin kristana baa taa waa war jeclaa ku tufcaaba wax allaale waxaad odhanaa saddex war kuu firiy ma garan inaada nin geesiya baa tahay horta gaadhi baan ka soo raacay magaalada burco haye gaadhi waaraada musacara leeyihiin nimanka musacara ma maqashay gawaadhidoodii war waan garanayaa waa nimankii xadaariinta ee ilbaxnimada inoogu sarreeyey saa qabeen ha kuwaas gawaadhidoodii aan soo raacay ayaa waxaa lagu gubay war dheer agteeda lagu gubay gaadhigaasi waxaana qabtay horta etoobiyaankaa naqabtay ciidamo etoobiyaan oo askara baa naqabtay askarti markay naqabteen askarti waxay yidhaahdeen wayna sii daayeen ciidamo fara badan oo xooggan baa naqabtay runta haddaad run doonayso oo aad moodadba waxaad moodaa inay ummaddan inay meel dhan rogayaan baad moodaa ciidamada etoobiyaanku say u hubaysnaayeen anagaa naxnay raashin baa waa imisadbeed taarikhdu imisadbeed labadii kun ee waxa ahayd iyo saddexdii waan gartay haye ilaa labadi kun ee afartii meelahaas haye labadi kun ee saddexdii dhammaadkiisiba wallaahi ahayd waan gartay gaadhigii aan saarnaa ayaa la gubay oo intuu raashinkii lala degay oo on leftan qabtay etoobiyaankuna may baadhen etoobiyaanku socda bay yidhahdeen waan gartay wallaahi etoobiyaanku socda bay yidhaahdeen waxba namay odhanin namay qaqabsanin dhaafa bay dhahda waa niman xabashiya naqabtay oo etoobiyaan ahaa oo aan af soomaaliya aqoonin oo laakiin waa ciidan bay ahaayeen ciidan aada u hubaysan bay ahaayeen oo runtii oo laftu waxay ka durkeen 150 kilometer meel u jirta ciidamada etoobiyaanka ayay nagu qabteen war dheer dabadiisa nagu qabteen oo laftu oo wallahiwaanaetoobiyaanka iyadoo idin sii daayeen bay kuwan idin qabteen markaa kuwana wallaahi naqabtay weliba makhribkiibay naqabteen markuu dhulku yar madoobaaday waxayna qabteen lixdii iyo barhkii makhribnimoqabteenwaxaan soo soconnay 150 kilometer baan kasoo dhaqaaqnay etoobiyaanka casar baan kasoo dhaqaaqnay adu ilaa shantii meelahaasaan kasoo dhaqaaqnay kabacdi markay kuwani naqabteen ayaa waxaa dhacday in ay raashinkii baa lala degay maxamuud nin la dhahaba iska lahaa muuse cara oo reer burcaa gaadhiga laba gaadhi buu lahaa mid baa laga gubay kiyaan sarna horta waa la gubo waxay samayn jireen ood bay soo qaadi jireen benziilka intay soo qaadaan ayay ku shubi jireen gaadhiga benziilkiisa kabacdina gaadhiga hoosta laga gelin jir waa la ololin jiray anaa arag indhaha iga saare waa war dheer agteeda waxa lagu gubay marka etoobiyaankii baa na soo daayey oo gebigoodba aan isku luuqadan hayn oo kuwan af soomaaliga nagula hadlay sababtay gaadhiga u gubeen waa tan la yaabay waa la yaabay
maanta nimankii baa lagu leeyahay waa halgamayaal. Hadda ka waran weliba meeshaas waa meeshu qalbi dhagax ka kalumaysan jiray wardheer iyo halka agteeda, waa markuu nabad guurka badan ku leeyay, eesaaqa badan ku leeyay, gawaadhida badan ku gubay, ee uu dadka ku cuni jiray wey. Waana caddayn toosoo laaya, wax malaaweela maaha. Iyagii baa imika xitaaqiraya oo kule fiidiyodii baanu haynaa, gaari kastoo la gubo fiidiyo baa laga duubtay. Ciddintan aaminsanahay baan kugu dhaaranayaa, maalin makhriba bayna qabteen, gaadhigii wayna ka gubeen, raashinkii bay la degeen, maangadii laga soo rari jiray makaraansa Hargeysa iyo Burco ee berber laga soo jiray qaruuradaha ku jiray, maangadii intay la degeen, intaasoo kuutaal intay la degeen oo qaruuradaha bay saasi wad iyagoo taatagan bay soo cabayeen. Anaa indhahayga saaray, raashinkiina way la degeen. Weliba raashinka waxaa loo waday nin makaraansa goday jooga oo ogaadeena baa loo waday oo cawliyaana baa iska lahaa raashinka oo lacagta waa laga qadintay qoladii makaraansa bakhaaradii laga soo raray raashinka waa laga qadintay lacagtoodii uu soo xawlay lacagta daabshiil buu soo dhigay raashinkiina waa laga gubay. Maanta waxaa laynaga dhaadhicinaya waa halgamaa, waa halgamaa, waa kan, waa noocan, halka waraa caqliyadda noocaas. Dhibaata meesha dhacday sababta ciidamada Itoobiyaanku noo taaban waayeen ee qoladan oo weliba iyagu nala luqadeeda kuma hadleen, luqad kale ku hadleen, afxabasha bay ku hadlayeen, wayna qabteen wayna baadheen, bas gaadhigan xaguugku way ogaadeen. Gaadhigan waxaa saarnaa taarga Soomaalilana baa saarnaa. Markay taargada arkeen ay saa u eegeen, ay eegeen gaadhinu raashin sido oo goday baan u socona, markaan nidhi wayna sii daayeen. Sababta qof kuwii Soomaalida ahaa ay noo qabteen gaadhiga nooga gubeen, taasaan rabaa inaan maanta aan Soomaalida la wadaago. Dadka kalena chanis baynu siinayna. Maxaad inagu soo gabagabaynaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer arin yar baan rabay inaan halkan ka sheego. Dad waxaa jira yidhaahda abti ku odhanayo allamoo ku odhanay saaq baana dhalay. Waan kartaa wixii dhalay baa dhalay. Gabadhii maanta hadlaysa isaaqa maanta caayeysa ee dadka caayeysa, wallaahi Khaalid baa dhalay, Caashe Maxamuud baa dhashay, Caashe Maxamuud oo Khaalid aa gabadhii dhulbaantay maanta caytamays oo wallaahiya nin Soolamada waa qabay, wuxuu ka dhalay saddex ciyaal ah oo weliba ay isku hooyo yihiin gabadhiabti ma dhicin qof abti oranaaabtiloomaaasomaabtiloomaaasomaabtiloomaaasomaaashe Maxamuud baa dhashay, waa Khaalid waayahay meel nimankii ogaadeen inay faanfaani jireen meelaha wax ka oran jira. War sala isu soo qaada, sala isu soo qaada, biyo iyo bur baynu kala baxaynaa. Ogaadeen nimadiinan adii soo calaacalaysaan Soomaali baanu xulifo la samaysanaynaa, wallaahi billaahi inagu heshiin mayno. War Soomaali ogaadeen oo dhasan kayka qabsa dudu. War salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma nimankii naqaabki soo xili maa jirantiday baad ma dhumanayo, waa kuu soo socda nasiyaheeda lahaw. Aye warta asalaamu calaykum. Waan kaa qaaday ma horeysa. Calaykum asalaam. Wardaydaar saddex su-aalood baan ku weydiin, waxa kale hadday weydiin weydiin. Kowidin waa mida inaad af Soomaaliga aad ku hadlaysa waaba adag yahay, horta Soomaalinimada ma waa dhaweyd baa lagugu soo diray. Kow kow waa su-aal. Labo, deegaanka aad sheegayso iyo dhulka aad sheegayso iyo waxaad ku gorgortamayso, inaad horta dhulka taqaano ood ku gorgortan doonin Soomaaliya taa kuu diidi maayo anu horta. Wad maya wad waxbana malihid, horta ii ogolo waan ku ogolaana. Haye fursadayda isii taadan qisin, marka anaga kaaga jawaabi. Saddexdaada su-aalood mid baan hayaa. Talabaad dhamaystir. Talabaad waxay tahay inaad dhulka inaad taqaano oo horta macni aad dhulka aqoon u leedahay, waxaad ku leedahay waxay leedahay Soomaali dhulka ka dhexeeyo, laakiin sida loo kala degan yahayna soo baro. Laba dheh su-aal baa taasi, markaa soo baro. Malaba su-aal baa su-aasha waanu soo socdaa. Waxaan ku weydiiyey deegaanka aad ku gorgortamayso maxaad ku leedahay? Waa laba, waa su-aashi labaad. Aye saddexaad miyaan dhamaystir, miyaan qabsadaa, mise waad saddexaad baad raacsan? Ta saddexaada raacsanaya waxay tahay
أفلقات يعني إن وحكو جيسم ويا محي كوسا وكل هذا عاونا عايتن هذا عاونا أفلقات يضرب كم فعلا قلت هذا وصد إحنا السؤال ودي كريس تروح بدني كريس أي مو صار هذا نعيش أي أي وكو وعطي لاف صومال هو كو هذيك هي مصومال إذا ما دوين بتصوم بيرت هذا النوع عاس تمام نعم نعم لابد إنك تصوم بيري تدخل نوع عدين إن أعرف تسقط أنا وأنا في الصناعية الصومال قال أنا وإنجليا وقلب أنت أصل قاعد وأكو هي نكين الصومالي يكين هو رأي أصل صومالي وهذا يمكن عدينا وتسوام فاش الله بعض وحوي يا تري ديجان كأفكو كركر تمي سوي كي ديجان كأفكو كركر تمي يا وسقال كجبل إيتو بيا صومالي تدقيني أي تدقين تاي سقال كمان أنا مجورتي كا sagaal qaba aniga majority-ka waxaan ku doonayaa oo hammigaygu yahay halka maanta aad tiraahdo majority baan ka ahay sidii aad ka ahayn jirtay asliyan inaan kugu celiyo middaanu teeganay waa midda waayo waxna waa asal waxna waa farac horta dhegaysaa jawaabtaada kaga jawaabora waxna waa asal waxna waa farac asal deegaankan maad ahayn xaq umaad lahayn dowlado shisheeye iyo gumaysi bahalkiya oo soomaalidu oo dhan gumaysanayay adiguna aad kaarta la ciyaaraysay oo lahayd gumaysigaan la dagaalannaa haddana aad soomaalida ku leynaysay ayaa weyn dhulkii inaad dib uga noqoto oo aad xaafadahaagii ku laabatay intii lagugu yaqaanay ayaanokay dhulkaan sheeganayaana waa dhulka feeshaada saddexaad ee isoo hadhay waxay tahay maxay ahayd awal yara taaba bal maxay ahayd su-aasha saddexaad adaan kuu dhiibay waxaan ku yidhi weliba cayda cayda maxaad ka faa'iiday weligay weligay maalinayda ma caayin xaal baan bixinayaa hadda haddaad hal caya sheegto aan idinku caaya hal aydaan lahayn oo aan idinku caaya dadkaasaan 300 qof baa ina daawanaya haddaad iminka la timaado hal caya oo aan la yidhaahdo waa cay caydaasi oo aydaan lahayn oo aan dembi ku galay hadda maxaa la bixinayaa goojiga sug anaa ku siinaya iyadoo socotee sug haddaba anaga sug horta niyow markaad leedahay waxaad ahaan jirteen baan kaa dhigaya horta ninka xoolihiisi la haysto inuu haddana xoolo kale raadiya mayna gardara ahayn xoolaha geelaagibaan maalaa haddaan su-aal kale soo maayaduna haya kow geelaagibaan maalaa oo bullaara ka cabo ilaa wardheer ka cabo hadda waa kow noolaatay mamaanta wax soo waxaysay xageedse deegaankaad sagaalka deegaane jeegaysa wuu qaybsan yahay waa la yaqaanaa adu haddaadan aqoonin anu meel walba waa kula garan dhulka waa kula aqaanaa kolley adigu adiga shaksiyan dhulka nin anu aqoon meel kastood martaba aqoon ugala maara tuuladaad ku leedahay ta kalena ku xaqiri maayo nin walba soomaali wuxuu ku leeyahay ilaahay baa bado anu ka raali maayo horta wararta sheekadaada wado oo su-aashii koowaad maxayd wax raacsanaysaa talabaadee ku weydiinaya ilaa hadda af soomaaliga waxaad tidhi waan aqaanaa waa waxaysanahay oo meel baa kasoo waxaynaya kelmadaada markaad hadlayso macnihii qofka bini aadamka ilan cayna haygu ahaato haddaad cay u aragtana waan joojin karaa hoyadaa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 a
marka inaad aragto af soomaaliga marka dad caayso waxa fiican qofku inuu qof balaaq la leeyahay hadal baan dhigi kara wax laga dhagaysan kara yahay adigiyo codki kaasoo bixila iyo moodi af macnihi nimanka af soomaaliga oo la barayo maanta san madahay inaad inaad dad wax u sheegto intayna dhagaysan iyo inta kaleba waan ka raali gelinaya wallaahi waa adduun daban gadoona taas ma su-aal baa masewa sermony waa khulaasoaad soo samaysay maya maya kuma su-aal hadda kuma su-aal su-aasha hore way dhamaad kuma su-aal marka hashaa su-aal baad iweydiisay soma su-aashii hore tii hore ahayd ha wax kaba cusub imanka imaad weydiin miya waxaagu ma iska hada hadalba waan ku weydiinayaa hal su-aal oo kala qabso wala horta mid caddee adigu dadku ayna maqlayaan dacwadeedana wmidcadeeganka soo xiga war dheer baa kaasinaya sug deegaanka kugu soo xiga war dheer baa kaasinaya deegaanka wardheere kugu soo xiga wax kaasiin hal tuulo oo yaroo bahashii la yidhaad ku leedahay oo niman rees ugu lii degaan oo yar oo xitaa waaboo la yaqaano dhegayso ma 7-10 kale ee degmaad intaasoo hal tuulaa ku dhammayn
حق برهان بل لها ميال دميسان وان دميي مدى كالك عطسان يا وحيتاي مدى كالك عطسان يا وحيتاي قبلها يقو عادين هذا العود كوضا دوبا يسو إداد كده يسيني يسو كوما في عنا قواري واه وراشا وهو يدا ويكولات نارتاي إنا قبلها يقو رقو واحد دول كسو قبلها يسكد يسانا آد بيقنا في عانتا ماريك عود دوباي مثل عود بابل قا طيف لغا سو قلاي وفوقات لي ايان دارا قلادو قلا عدد دو دي قلا يسكسو نخواسا ما يواد قف انتا تسوقا دي كيسو حميد عد عود كيسا چرچر يسو او قوارا قواري كلا بوا waa gabadh Soomaaliyeed kuma fiicna inaad macni ama codkeeda ama caydeeda ama waxeeda aad keento waa sharaf iyo inaad asturto mi ka mudanta hadana aniga aan rayan ka walaalo anagu ma keenin inaad tan wax xun kama hadalay sirtiini bay sheegtay waxa ku sirtay sheegtay hadii aad ku tiraadeen iyada qari hadaa ku tiraadeen iyadu way qarin weydo waxa jir ma qarin karaa iyada dulmiga inta le mid kalena waa ku sheegayaa hadaa gabadha xishmaysiin ku jiro ma tiifiga qarinkiina gabdhihiina waliba laga caayila tabaadu aqliga adoo gabadha xishmeeyay idinku jiray weey maxaad kaaysaga qaban weeyeen anigu shisheeyaa waxaan ee war weey anigu shisheeyaa gabadha ninka caayeen madeebaa tiinay waalan hadaa taqaana mana qabo jigjiguna jooga waa la yaqaana waa ninka gabadha caay ninka gabadha caay saasaa dad ku sheeganaysa wal aqliyadaada war telefishinkiina qarankaan ku wari telefishinkiina qaranka ma inaad erkay baa maamula maalkaasa inaad erkay anu telefishin qaran uma aqaanay adoo hadda u taqaanay war adigu waa dawladdiina un meeshii cabdi maxamed cumar idinka talin jiray idinku hayay ee aad wax ku noqoteen waa wixii laga sii daynayay ileen ogaadeen jiri lahaa meeshii cabdi ilaahay cabdi u soo dirinay xagaad joogi lahayd hala siita hala siita ay ama yalla siita inaka dadka caayira inaad arkaan buhay waa laay ka soco dadka ku tirsanayd oo qoonayshad aqliyadaad wataa marka anigu hadal waxa ku kula doodi maayo kale labada su'aalood ee aad tiri baan kaaga jawaabayaa si waxaan dul baan leeyahay dul ayaan leeyahay baad ku celcelisaan maalin walba waa soomaalida dadka ugu sheegaysa may anu dul baan leeyahay kuma odhan dulka waxaad dabaleeya idhegeysaynaadsadex galama urux badnaa sidaan kuu dhegeysanaya i dhegeyso haddaad su-aal qabtay weydi haddii kale ka aan intaan ay usheega dul baan leenahay baad ku celcelisaan iyo gobollo gobollada aad sheegayso mid walba waa dhul ama kala badh ama inta badan laga leeyahay adeg waad dhex degdegantahay dadka la degan baa ta laakiin meel aad adigu leedahay oo aad sheeganayso oo aad leedahay ana xataa majority ka ah haddii majority xataa la qiimeynayo ma jirto ma run baad doonaysaan mise been soo sheega meesha aad leedihiin weyd walaaxitaaeenu walaal iska dul muranaa dee bilaa caley may runta wad baan ku yihi waan kuma haysto gobolka adii sheegaysa muxuu ahaa doollo doollo leedaa soomaa magaalada sheegaysa ee lay tuuladoollo weye waa imise degmo hadda waan ku su-aaliyay intaad ku leedahay sheego aniga degmadii kuu sixirtay maxaa u sixirtaa kuu sheeg xabad degmo ah oo ogaadeen 200 qof uu ka joogtoo degmo loo magacaabay degmo uma aqoonsan weligiina uu aqoonsan maayo 99 degmo ee cabdi maxamuud cumar kuu magacaabay maalintu tegayay etoobiya way war waxaa ka tagnay war waxaa war dhegaysaabe war waxaagan oo dhan waa kansal anigu waxaan u arkaa inta aad magacowday ee gobola iyo degmaba waa kansal waxaan aad ii sheegaysana inta baaxadda ay ku fadhida gaashaama ka weyn bal hadda eeg inta ay baaxad ku fadhida gaashaama ayaa ka weyn oo ka dadbaran haddii aad wax caqli leedahay oo cilmi leedahay ma wixii aad erkaa digmay jabirtay ayaan ku siiyey ee waa dhegeyso ma wixii aad erkaa jabirtay u tegray ayaan kugu siiyey awood dowladeed mise waxaad sheegan karto ku doodi karto maanta oo aad sheeganayso adeer waxaasi wax jiro oo la aqbalaya maaha waa taanu masaxa inay cagta marinayno ama ku dagaalama ama ooya ama rag ku noqdo ku soco maya runta in yaraan kuu sheega walaale wixii hore walaalkaa magacaaba iyo wixii hore iyo waxaan cusub iyo iska jooji waxaan waxay dambe igaba jooji wax waddanku wuxuu yahay waa la yaqaanaa waxaan anna ku kordhin in cabdiilaali wuxuu kordhinhorta sugaaorta haygarbardi abadan haygarbardi waan kaa abustahay war dheer intay ahayde horena waa la yaqaanaa intii lagu darayna igaba jooji markaad dhul ku faanayso eed wax sheegaysa eed facebook soo galaysa eed dadka gelaysa haddaad midkaan leedahay naar waan ku xaraara baxaa facebook-a ama dadkaan la hadlayaan ku xaraara baxay oo hawshu saasa igu socota idaara waa gooni niyow laakiin inaad wax isku fasho od macnii dadka bini-aadamkay ku dhegaysanaya aad si fiican ula hadasho oo yaa aad u quruxsanaan lahayd deegaan baad ka hadli ma taqaanid waxbaad ka sheegi ma taqaanid maxaa lagaala hadla oo hadda lagaa dhegaysan waayey inay wuxuu magacaabay
عبد محمود عمر روح مقعابي ورياسك عبد محمود عمر دقمي كم مقعابك وكم مطر وسدد وسدد دقمان كل واحد دم بين المقعابي قبل لك ما أقول سريع نقبة هل كايدك وروحنا أقوصني وروحنا أقوصني عبد محمود عمر دايو وحنا أقوصني أنت أتقبل شيء أنا صار دم هل ميدوان كأقوصني مش ما أنا أقوصن دون إلا إيو أي نقطة إن لغو قنعو لصو إيغو تدا أي تهي لغا لغو دولة عادي غاية في درال كيتو بيا إيو سو ما هذا ديگان كولالي دي أورتو ميدي كتا ديگان توا قيلون ورورتو ميدي كتا قيلون هذا الكيت وان قولي يسن إيه نغا تقنع على هذا كي يوحي قرائل وكي واد احترام إيسا ورغادين والله احترام دماء يقوي مانيا هدي هذا الكين يدو دين ويا يا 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 ميدي كتو العيتم أي مردن بي way ga tul qeylinaya walaal inaan jir doonin haddii si edeb loo doodaysan oo xishmad leh idinku aamusan oo xishmad ay idinku jirto welcome hadii kale walaal oo aan million jeer sa doonta ka yeero ayaan ilaan ixtiraamki diidi adoo nacaayaan kulahay ku soco hay salaam aleikum salaam ugaas aleikum salaam haye سيفي عنا ديكو مقرن سايقو فافاين ايا ايساق بادون سايقو كدقو خاهي اوي ادنا انتو قادين ديكو ميشيك سامتا كينا لبوين ايا ديو وقادين سيديد قول بو دقاء سيديد قول انا قبل انا قشيك قبل يوحا مقا وار قبل انا قونسان اي ميش ربان قبل قبل يوحا كبا ادوها قونسان ادو دولو متيدي الا قفك دولو دوحا قونسان ادو دولو دولو gobolladiina ama dooda wax kale helba qofta aan kula hadlo eeg markaan aniga su'aashayda aan ku sheego jawaabteeda isii aan kala helaa wadii sheegtay waxa tii 8 gobol buu degay ama ku sheegay 8 gobol ee xaraan annu waxa tii 8 gobol ma jiraan 8 gobol inay jiraan baan aniga ku sheegay marka adiga dhigay in xaraan yihiin baan ku tusay eeg ama jiraan ama yishiin inay xaraan yihiin baan ku tusay go xaraan tahay waxa tii sheegtay dad iga dhacay ama laga qaaday bal ii sheegay laga dhacay هذا القيم تاع القادان صحيح هذا القيم تاع القادان صحيح هذيك ديغني مورن كاين تاني كي ديسو قالي سغاشن ديغمي ادير كامو غاباي ما انتي ودي بي سي وسيدي ما رب قالي سغاشن كي ولا تشوي وحنا لي واحد جرا ما انصحنا ما نكون ما غاباي نكون باجوجني نكون باجوجني وادي ور واحد بك ما تزيد ماشي واحد توجدي ومعي الكاد ما انتي سامحي ايوا نكون الحمينا ديغان كوايو وغانكي ودليد واي warwa wax la keenay waxaan aad sheegaysaa ugaanka nabad gelyana xilma hada sheego deegaanka shaqada ugaadeen warshan awoodood ba deegaanka ugu sareeya santa ugu sareeya mid baad ku leedahay malaa adeer cidlad ka qancisay ugaadeen qab aanad lahayn baa ku qay aniga xaqayga aniga xaqayga walaalo ibir buu ka yahay waxaan aad sheegaysaa deegaanka ugaadeen ma difaan aniga xumeeyna adigu hadalka maadaama waa dad salaasan qaliya sagaashan ki aad magacaawdeen maadaama oo cadaalad daradoodii la arkay inta kale ee magacaabana dadku ay ka wada cabanayaan anigu mid kaliya aan qoonsanay ma jirto ilaa iyo dib u baaris lagu sameeynaayo la habeynayo oo la saxayo laakiin waxaan kaala doodayaa waxaan kaala doodayaa ku tusayaa deegaanka anigu aan leeyahay isaaq ahaan iyo ka adigu aad ogaadeen leedahay inta inuu dhinac dhigno aadan gobol iyo waxa ka sheekay tuwiin inuu eegno umada tusno طبعا انا واخو قايبسنه ذات ذا بوينت فين سيون اكسين تاس اوكي تاس افيان انا كسو بلوده ولي بشديده بغخ له ماشي اللي يرادو كل الكورمد اي سومااد هلكا اسك غلان اول كده هذا ما كنت هذا هلكا لهي هذا هلكا لهي وا تغي لهي دي يلا تينا نمر تينا نمر من هدو بصراحه وحاق هل يمكنك ان تكون هناك من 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 يمكنك ان ت
هي إلا هي فافن جيكا بلو جيها مجادي جيكا بلو إلا هي سومال لان تسوق ليسو إلا هي سيرا أو إنت حد كبوت لان أكتيز اللي جيليو سومال لان حد كيدا نسيدا اللور دافا يلا سعونا يو حقنا إلا هي ورديف تاسيه يسيه قلبي تارا تاسيه يسلو جاريو أو آه ما إنت هستيك تبتيجيو وي وي دي إيو بوت لان يجي حقا ينقا دكتو يقدر يسكت حق ولا هذا هدو قاعدة دو ده ده أما بيني أما صح ده ده تنا غير عادون طورا أنا هو عقولي وارو كين طالع عبر كيسنا هو كم يتطلب بقول أو كيلومتر در هذاك در بل عيسنا هو تطلب بقول إيه سامتين وهو يم بلا هذاك عقلية ده رو كين طالع عن كوه هيستو هذا هو حد كلا ده هاي إنت عنك أغانا رو كاغا ده إنت عنك أغانا waxaad ka leedahay cidii lama deganaa oo salukaan ku sheegay hal reer oo aad odhanayso tuuleebleeya reer kaas leeyahay oo ku dhex jira inta ilaahay uu qof ka soo degayna muu noqdo eekay adigu hadaba bal meesha aad degto ee aan cidi kula degin ee dhula ee isku xidhan ee intaa leh soomaalida u sheeg okay si fiican waaye waxaad sheegatay horta dhulka haddaad leedahay waad ka muuqan lahayd kow waa su-aasha koowaad jawaabteeda waxaynu ka hadlayna wax ka duwan hala imane ilan kaa dhegaysan maya wardulka aad leedahay anigu anay ii xidhan tahay ilaahayow maan gubo yaan ka muuqan daayo maan gubo balse ogeedeen soo deji kaalayo intaad leedahay maka muuqan lahay waxaan aaminsanahay inaan dal iyo deegaan oo khayraad iyo shidaal ka buuxo aan leeyahay oon deganahay weliba oon maanta qabiile ila deganayn anigu khayraad kuma sheegina dhulka sheeg baan kuuli waxaa taadaa magaalaheebdaayoaaleeyahay sideed waxaan leeyahay sideed gobol baan leeyahay iyo lixdan iyo sideed degmo caadi ah weliba degmooyinkaa kuu tirin karaa hebel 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 oo adigu taas u garanayso inaad iska indhatiraysa mooye war adeer baaxadda dhulkaaga sheega anigu degmo degmo ma aqaano gobol gobolna ma aqaano baaxadda dhulkayga walaal eeg walaal halkee baa isku xidhanaya walaal tigjiga intaa ka bilowdo dhegayso tigjiga mogadeen baa dega ka bilowdo mogadeen baa dega tigjiga jijigee dega mogadeen baa dega miya oo maxaa dhacay deegaanku maaha miya ogadeenku meesha dnadeer taariikh badan qoon marka maxaan kaala murmayaa wario wax caqligalamaynagu usu sheekaynaa mise sida caruurtaynu murana wax caqligala kugu sheeg orta de sideedii gobol baa diidan tahay maxaan kuu sheekaynay nin diidanba goboladii oole maba jiraan hadda haddaan ku dhaho gobolka togdheer ama burco ma jira ka waran waad odhan kartaa no problem lakiin dadku inay kugu raacayaan baa caqligala dadku hadday kugu raacayaan guur iyo qabridahari iyo fiiq iyo goday iyo wardheer iyo afdheer inay ma jiraan leeyahay waa adiga iska dhaadhiciy lakiin dadku meesha ku jira ku daawanaya anigu sababtayna u jirin baan ku sheegaya sababtayna u jirin waxa weeye horta waxa ada fikirkaaga ah adiga adiga ahaantaas adiga waxaad iska dhaadhicisa inay yani aynay jirin waxa dhulka la dhaho laakiin dadka majority ahaan boqolkiiba boqol waxay aaminsan yihiin dhulka ogaadeen in la dhaho xitaa awowgaaba aaminsan adi iska daayay awowgaaka awowka awow kuwii geela laga soo qaadan jiraba aaminsanayaa inay jiraan oo keeni jira meeshawalahi wallahi awowga inuu dabada kaa garaaco dhulka kaa qaada mooyaan weligii ima odhan ninkaasaa geel leh iyo ninkaasaa guri leogaadeeniyo saaqway siiqaynaan kawar awil yaroo dhalinyaro aad tahay weli aqligeedii ma lihid laakiin odayaashii hore iyo dadkii hore wayse kaa yaqaanaan waayo adi kula yaabi maayo inaan yar baa tahay ma maqashay doqonkii ogaadeen ee dowla lagamaya waxbaa la qaaday baad ka sheekaynaysaa meel wax lagu qaaday ku caddahay iyo inaan murmina dhegayso meel wax laga qaado ay ku caddahay taariikh ahaana loo hayo adeer dhegeysa geeli hobaal ma taqaanaa ee burco laga dhacay la magacbaxay geeli hobaal geeli ugu badnaa ee usaaq lahaa ee burco laga soo qaaday ee weliba raysaaq soo qaadeen ma xusutaa ma waxaynu isku sheekaynaa waraabayaal waxaynu idhahnaa arigii ceesaan le ma taqaanay arigii ceesaan le ee goday laga soo qaaday waxaad ilahay ma haysada caqliyadaada walaal way jirtaa taariikhda dib urac wallahi inaa taariikh ma taqaanid wallaahi inaan taariikha wanin baa wallaahiya qof taariikh
waxaan kaala hadlay waa wax proofman iyo caddayn leh taariikha laga qoray rag aan labadeenna midba ahayn ay ka gabiyeen oo ay ka hadleen laguna ogeeday waxaynu kala nahay haddaad ii soo sheegto magaalo isaaq lahaa oo aad maalin soo gashay oo aad cabeerwarorta hadalka ay ka geli meyaan ku odhan walaal dubku waranka waan ku wareejinay maxaa degdega kuayaa muxuu yahay okay waxa weeye mar haddaad soo sheegto magaalo keliya ama dagaalba ha noqdee wax aad kaga qabsatay oo la sheegay oo la yidhi war nimankiiba waxaa laga qaaday adeeg golahu hadalku saasuu ku xidhan yahay kaftanku saasuu ku xidhan yahay lifekana saasaan kaga baxaya eg waa haddaad hal waxoo caddayn la soo sheegta anigu se waxaan ku tusayaa afar shan shay iyo afar shan dagaal oo intaba ogaadeen intaan baabiiyey isagu uu isu soo gebiyey weliba anigu aanan ku gabiyin soomaali kale ku gabayday war nimankii sida loo galay waa maxay nimankii sidan loo galay maxay tahay waa afar shan haddaan saddex sheego bal gabayga noo sheeg aan ku dhegeysani gabayga taariikhda ay waa gabayga koowaad waa doqonkii ogaaday in haadoole laga qaad adaaba garanaya sababtu ku baxay taanaa kuu sheegay iyo siduu ku yimid waa koob horta dee dhegeyso horta aan kuu sheegay siduu ku yimid su-aashaas aniga ha ii sheegin laakiin waa taariikh dhacday adigu saa doonto igu sheeg aniga maya dhegeyso adigu sidaa doonto u sheeg lakiin waa wax dhugmentarigeeda lahayo eeg walaal waa wax dhugmentarigeeda lahayo oo cad oo qoran wax ma aha aad odhanaysa waan sharaxayaayo sidaa may ahayne sidan kale ahay waxaa cid kaa aqbalaysa ma jir waa doqonkiiinaha doole laga qaad waxayba ku caddahay gabayga beydkiisa beydkiisa gabaygaa ku cadday okay gabayga labaad waa kan waxaad youtube ka raadisaa ila imanina wax adiga maskaxdaada sheeg aniga sheeg war waa taariikhdiinii adigu ma waxaad doonaysaa waxa uu ogaan lahaa oo dhaba hadda haddaan youtube kuu galo boqol baan ku dhegeysiin karaa war horta ma been baan kuu sameeyaa mise wax awoogaa yidhi oo dhaba baad doonaysaa maya walaal haye bal waxaad ii sheegtaa ma taqaanaa hadda waan kaa dhegaystay bal ana haddaan kuu jawaabo naadeero bal waxaan kuu sheegayaa hadda waxaad tiri sheekadaasaa jirta oo doqonkii ogaadeen haadoore laga qaad horta ninkaasi nin wuxuu ahaa magan ah oo abti loo yahay oo raggii abtiyaashii ahaa ceylka ka cabeeyey cali dhuux aadan hal u lahaa oo la keenay oo meesha ka cabaysa markii hashiisii loo diiday ee layidhi raggana kaa horeeya maganta inoo ee gabadha inaga qaba weliba gabadh bay naga qabeen sidaa daraaddeed oo ceylka laydin kaga waraabiyey cali dhuux aadan uu sheekada ku keenay ma ahan inaad dagaal ku keenteen sheekadadifaac wax kuu noqonaya maah adigu ma haysataaadigu ma haysataa hal gabay ama hal taariikh oo reerkayga intaad wax ka qaaday lagugu cadeeyo lagugu yidhi halkaasa wax ku qaad gabaygii taariikhda galay gabaygii taariikhda galay ee geeli hobaa loo tirinaya aba marka laydinka soo qaadayay adu hobaal horta ma taqaanaa macnaheeda war anigu waxaan ku yidhi arigii faraweyn haddaad macnaheeda ila timaado amba waan iska odhan karaa arigii maalintaa la qaaday waan iska odhan karaa taariikhda xataa ilaa hadda isaaq wuxuu daba socda waxaa weeyaan geelba waana laga dhacay midda kale midaan kuu sheegaa horta ogaadeen baa la dagaalaa baa dhahdaa weligadeenadeer hadalkayga sugi ma sugisaan hadalkee bliis hadalkay si caddayni tus weeye ha odhanin sheeko beri baa sidan caddayn ma haysta adiguba horta dhegeysanaadeer wixii waxaan ku kulmayna waa dood mid baan kuu sheegaya midda kale waxaad tiri ogaadeen iyo isaaq meelay isku dagaaleen oo isaaq kaga adkaaday oon ogaadeen ku dhameeyey yaa jirta baa tiri aan kaaga jawaab su-aashaana ogaadeenka kuu sheegaya dawalaal horta ma kala hela hadalka
horta walaal aan isfahan ana dhegaysaada midda kuu sheegaa ogaadeen isaaq isaaq lagu sheegayo ogaadeen oo dhan hadduu isu soo raaci lahaa wallaahi isaaq oo dhan baa 3 milyan wallahi inaan cidna laga arkeen laakiin ogaadeen kala dagaasho baa dooden ma wallaahi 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 baa mise waxaad badaysataa waxaad ogaadeen maa dhameeya baa tiri walaal ogaadeen ogaadeenka aad wax u taqaano garxajis ba wallaahi halkaa qabtay weliba isaa kale maha habar jeclana idinma soo gaarin waa jifo naga mida jifo naga mida waa dhul idinka qaaday si walba idinka shaywax walba idinka baalay markaa gunnimadiina waar gawaadhida iyo waxaan oon elef iyo shabhad iyo waxaa ka baxay anagu qabiil markaa kulama degan miyaynu wada doonnaya tanada adigi waa dooda waxaad ka dhigaysaa garxajis iyo jufo yarar oo laangaabin aad soo gelinaysaa meesha rag waaweyn baa hadlaya meesha taariikh haddaad sheeganaysaan iyo magac iyo gabay iyo bahal balkiina idinku efteensan intaad soo saartaan daymood oo aan idiin hayo inaan weligeyba idin garaaci jiray sidaan maanta idin garaacayo ayaan idin soo hordhigayaa. Tani waa mid ka mid a ninka tirinayaana waa idinka, waxaan idinkaga qaylisiinayana waa anigo hablihii cadaanka way kaakama ciyaaraan wax caburiyey waa kabarihii caadiga ahaaye caadiga ahaa ia waa ka caagay sigsiga kaba cashayaanwaa xuqaal iyo suldaan war taariikhdiina barta oo ku qanca oo beenta iska daaya iyo curadki been baa ku nooshiin iyo bal wax noola kaalaya waxay caabudaan gaal cidiga dheer cidahay basaasaan waxay ciirigaa mare balilaahbaaidinkudheeriyeyn ka badan ciiddan oo kale markii caalimkoodii dhintay waa shaxasaya bare markii caalimkoodii dhintay yay cagaha laabteen iyaga ceebahaasaa u dheer ciilka reeraha waxay cali iyo haaruun noqdeen cagaf kuyido kolba waddaday kasoo guureen waxay cali iyo haaruun noqdeen cagaf kuyido xashintii awaareed ogey ciidagaladhaas waxaa matan ka cabayaa ceelkii dhagaxdii kuwii curadadoodii jaray yay cawuu dhigayaan dhuxuntaa la dhaafsaday raggii haadku ku casheeyey talow nabaddu caynkay ku tili cara ayaa sheegay anigu ma samaynin oy la socda waa awowyadiin weeye awowyadiin ayaa rekoordka idiin geliyey waxan bal hadda aniga hal bayd ii keena hal bayd oo wax weeye aad leedihiin oo wax ku sheeganaysaan hal tuulana ii keena maanta haddaba sidaad beriga ahaydeen baan idinku celinayaa xaqiiq weyn ama ooya ama qayliya ama cirka u baxa 9 gobol baanu leenahayna waxaan idinka yidhi 99kii degmo ee uu cabdi ilay maalkii ugu dambeysay shaambada sidi ugu sii dhufo sidii loo baabiiyey baan dood uga qabaa kuwana in la baabiiyo. Waanan idin tusayaa miyaa la baabiin mise deegaanka waa la simi oo halka aad ogaadeen deegaankiinnii 9 gobol ka dhigteen ayaa kaygii hawdan reserve areana 9 kale laga dhigi oo 99 siman baa israaci adeeg ama way kala tegidii oo adna taadaad gaar u qaadan ana taydan gaar u qaadan. Laakiin su-aashu waxay ka taagantaha halkii ogaadeen degan yahay u gaar u qaadanaya hel tuulo oo uu gaar u degan yahay ma jirto. Wallaahi waa iga dhab, hel tuulo oo uu gaar u degan yahay ma jirto. Meel kasta dheh, meel kasta dheh, 9 gobol bay kugu sheekaynayaane liibeen xaafadii kama degana gobolka dhanay liibeen la yidhaahdo waxaa ka degan in yar yar oo dee dadka kale ku dhex asturan ilaahay ku asturay bulshada dhexdeeda waryaar in yar oo bulshada kale ilaahay ku dhex asturay ayaa ka degan fiiq hadalka. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waa ku salaamay Ciise adiga iyo asxaabta kuugu jirtaba. Maanta waan xaraysanahay inaad eer sheegama doonayo gabay ma haystaa ama taariikh gurigaa dhacday oo wax war nimanka 9 gobol sheegan iyo tuulada ay leeyihin horta nimankana hargeysa ilaahay la faruug iyo maxaa xusuusi weyn may difaacdaanwaa meesha ku baxay magacii ahaa daarood ku xeer adeeg dagaalkiimagacaas uu ka tegay laf yaroo habaryoon iska mid ah ayaa ilaa iyo waxay dabada ka wadin meesha la iminka ninka ciidagala dhaafi lahay waa ogaadeen teen iyo qiyaamihii eryayey maxaabay saaq keenay iyo ogaadeen waa nimanka waxa weeye afkaasay ka nool yihiin
marka oday calduux markuu laanaaga hadankii loo dhigay dhinac la diiday dadgooshaha lagu arkay dhiiga caada macnaha iyaguu tirinayde haddana dhiiga caanaha in laguma dhaartay wuxuu ku leeyahay dhir fal buu isaaq marin intuu dhaca ogaadeen karuu dhuway dhaydana ka jecla way dhabayaan dhoobada hargeysiyo berbero waa dhita u tal intuu wada wada buu leeyahay car ku dhaca haddaa dhalatoo dhuubka boqor hayso macnaha intuu gabay sii wado adoo dhididsan baa loo ridaa dhabcarsa iminka dhulbaantii baaba isku guubaabiyaba wuxuu ku leeyahay maadidiisa geelaa fadhiyo doolo dhinaceeda oo dumar lamoodkii aa ahaa daacad ugu geysa ismaaciil murwa waa nimankani gabay kuma doodi karaane sagaalka gobola uu sheegaya killinka teer iyo waxaad leedahay ma isaada iskale aga dhulku waa dhul dibeed nimankaana waa lagu qabaabaya mar dhow iyagoo taakaya nin la qabtaan ka baqaya markuu xitaa dir iyo daarood kasoo dego ee uu ogaadeen u hadlo ogaadeen maano isaaqa buu iga dhul badan yahay deegaanka mar bal degmo aynu ay gaar u leeyihin soo sheegaan ama gobol ay gaar uleeyihiin ya nimankan hadda ka hor ayaa waxaan arkay mid qorbee ka aamisato shan boqol oo xaba ugu xiran tahay gaaribaana soo weeraray marka intay meel lagu heleen wadaa oo nlf ahaayeen isbaaray noo dhigteen ayagoo saf la geliyey ayaa mid shan boqol oo xaba qorigaa silsiladda ugu xiran tahay ba halka xabadaa kasoo dhacda markaasu aga arkuri alla muxuu rabad goyne wallaahi ilaahaygase qorigu uu tuuray waa calalay shan boqol oo xaba ugu xiran waa nimankan ilaa hadal buu diray beka amka aka lagaga turtaa ilaa cadaab maba jeesanaanba halkaas afkoon bay ka faalayaan middeeda kale adeer nimanka waxa weye ciiso waxba waxa u xalaaqi nimanka waxa weeye allah wada alle maya awreel xaaq ma jiro muhiimaddu waxa weeyaan nimankan digree baa caawiyey kuraastan aad arkaysto iyo goboladan aad arkaysto waaku digree sameeyey ol maanta doodyagu kama qabaan xitaa in la baabiiyo deegaanadan iyo waxan meesha jira oo cadaalad ugu celiyo iyagii baa dhexdoodii taagan anigii baa tuuladii reer cabdilla iga qaada anigii baa reer isaaq iga qaada wixii ay xaqdarada ku samaysteen ayay iyagii maanta isku haystaan ade okay dood baa daba ka furan goboladani marka horeba xaq ma yihiin mise waa xaqdaro dood baa ka furan waxay doodi ka furan tahay wax kasta oo la sameeyey intii tireeb jiray ma yihiin wax saxa mise waa sax mise waa qalad ade cadaalad baa la doonaya meesha inay ka dhalato in laiska yoyoto ma yayayayaya la furo ma aha laakiin waxaan anigu ka hadlaynaa waa masiiri weeyaan waa masiiri waa wax dadka masiirkooda saameynaya bal adigu caqligal ahaan kasoo qaad laba deegaan baa meeshan isu tegey markaad wax kastaba dhinac kasta ka eg meeshan laba deegaan baa isu tegey mid wuxuu ahaa deegaan ogaadeen la magac baxaa oo ingiriisku u bixiyey midna wuxuu ahaa howdan reserve area baaxad dhul ahaan haba kala weynaadaan laakiin caqligal ma kula tahay midna hal gobol buu maanta leeyahay eg hal gobol waa hal gobol xitaa namaystirnayn midna sagaal iyo intaasoo gobol iyo labaatan ku dhaweed ayaa loo kala saarsaaray markaasaa weliba tuulo afartan qof joogaan ba waxaa la yidhi waa qabeele waa degmo waxa weeyaan waa gobol oo aanay joogin xitaa boqol kun oo qof ayaa lagu sheegaa gobol marada caqligaas waa sidee magaalo ay laba boqol ku nool yihiin ku dhaweed laba boqol oo kunna waxaa la leeyahay weli waa degmo okay haddaba taasi ma tahay wax saxa oo system oo liigala oo lagu qanci karo mise waa wax u baahan in dib loogu noqdo ciiso wax sax maaha wax saxa maaha degmada la yidhaa aw bare sideed boqol oo kun qof baa ka codaysaa le inta ogaadeen degoo dhan sideed boqol kama codayso middaada kale waxaan goboladan iyo degmooyinka la sheegayo nimankan waxa weye horta sideeda sideeddii madaxweynaha soo maray mid kasta oo tagaa kii kale ka aargoosan jir waa dhaqan ay leeyihiin iyaga hoos isu aaga waxaan kuu sheegaya sidee goboladan iyo waxaan ay sheegayaan markii horeba may lahayn saxaafad iyo brobagando idaacadda ah haddii meesha ay ku maamuli jireen iyo sistemyo ay u jajaban yihiin oo basaasiin u yihiin wixii way dhammaadeen maanta dadkii dhulka lahaa baa yimid ma soconayaan reserve areada iyo tan kale ogaadeen aa kushe horta wax ogaadeen la yidhaaho magacaas waa u dhammaatay dib dambe looma maqlaayo dhulkana beenkuuma sheegaya boqolkii shan kama ah shan
marka danta qancinaysa danta reserve area marka xaq la dhigo waa kan ogaadeen iyo la magac baa horay gumeysiga ugu bixiyay 515 ka dhamay marka meeshan waxa ku socota one man wado cod hadii ay ku helayaan haybaade nimanka odayaasha magaca ogaadeen iyo la sheegay horta baxtirta ay garabka ku sitaan intay duuduubaan ilaahay tusay inay qariyaan god ku ridaan meeshan waxa waa Soomaali galbeed dadkii lahaaba u istaagay waa la isugu yimid dadkii dhulka lahaaba yimid waagii dictatorynimada iyo jabartiba wax sunnaa iyo migiso loo basaaso oo marka ugu horeysa iyagu iska bilaa waxaas waa dhamaaday waqtigeedii marka danta u rusheegaysa nimanka muranka qajajacda iyo cayda ay iskala soo taagnaaday danta u rusheegaysa afkaadayn ka dagaalana maanta way facebook raaxaas waxba tari maayaan walaal ragii laba milyan bay kasoo qaadayaan faarax macalin hebel hebel sirtoodii bay hoosta ka dhanaya waa tahay magaynan taasi kashkiftay ina ilaahay baa soo diray khayr qabtayr bee faarax macalin 2 milyan ee uu dhiibay walahi billahi 2 milyan ee lagu yiri qari ee qalbi dhagax dadku leeyay tan qariya kambeyn sameeya adugu nin aad 2 milyan kasoo qaadaa meeye maanta meeye balay tus waxaad tustaa ficil kaa dadkii lahaa tus ee samayn lahaa waxaan iyo wax lamid ah jabeedahan iyo abaabuladan xisbiyeysan ee maanta loo samaystay ma jirto etoobiya lala dagaalamaya iyo cadow etoobiya waxa lala dagaalamaya waa adiga oo neef waxay soo carartay maalintii la yidhi axmed sidaa meesha qabsanaya oo cabdi ilay baa tuurta la saartay oo waxbay meeshii laga tuuraya maalintaas iyaga heshiis baan diyaar una etoobiyaanu soo gelaynaa waa siyaasad walaal waxaan eeg adugu caqliyadaaya siyaasadaad dheeli lahayd xisbiyadii ku loolami lahaa waxaan aad sheeganaysa waxeedii haddii aanad ficil keenin wax weyaan maaf baad ku cilbixi ciladkaan jabaysa weya sheekadaad ciiso ficilku waa jira aniga ficilkaygu waa ka weyaa jigjiga iyo somali state bariga africa rabaa inaan ka taliyo bariga africa 2 milyan oo iyo 10 milyan oo sahal ay 2 milyan usoo bixinayso waxaasi wax kaloo lasoo wadaba waa ogne marka abaabulku wuu jiraa waa la laysu arkayaa meesha horena waa laysu arka iminka intaan waxaa ka keenay axmed sidii ciise heerkan gaarsiiyey intaan waxaa gaarsiiyey axmed sidii ciise marka 500 oo ciise axmed sidaa u taagan meesha abaabulku waa jiraa nimanka waxa weeye mana ayaga kaliya waa sahal aad iyo aad baan ku salaamayaa asalaamu calaykum aad baad umahadsan anigu meesha aan dhigala hadlayn kuwa iska caytamaya bilaagaraadka ee golaagarashada anigu hadalkoodu qiimo weyn lama laha mid un baan idiin sheegayaa haddaa anigu waxaa igu ballana wixii xaqiiqda ah ee aad ahayn jirteen inaan soo dhigo badka waxaasina muxuu noqonayaa idinka ama runta idinla qadheereeto cay u qaata ama ceeb u qaata waa wixii aad ahaydeen waa wixii aad ahaydeen waxaydan aanadan ahayn idiin samayn maayo fulinimo hadday noqoto cigaal sidaad baa laydinku xamin jiray oo la yidhi cigaalow ma waxaan ku mooday buu yidhi mise waxaad loo noqon doonin mise waxaa he kurtin intuu ka istaagay 2 sannadood 24 saacadood uu lahaa quraxda soo baxda waxaasi waa qof waxaasi waa bahal wuu ku cuni doonaa hadda waa kurtin cilaa waa sida onlf ay 4 iyo 2 sannadood u fadhiday asmara iyo waxa weeyaan nairobi ee u lahay dagaal baanu soo qaadi doonaa waanu soo qaadi mana qaadaan waanu soo qaadi doonaa waa sheekadii hallo assalaamu calaykum calaykum assalaam ciise waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada waa kaa qaad kuniya horta kurtan kasoo kacay laifkaaga baan arkay arrimo aad ku socoto maasha allah waan taageerinaa ma garato aye mala socotay kan imanka masaada dowlada kasoo kacay oo dhexdaad kasoo dhacdeen dhexdaan soo dhaca kaga soo dhaca inaadan la soo yara qabsaada oo ayga yara qasina la soo qabto waxa weeye ujeedadu waxa weeye nin waliba geedkaad gaadho midha ka gurabay soomaalida kumaamaada kambingiriyey qalbi dhagax waxaa la yidhi dembiyadiisi aynu qarinno ogaadeeno intuu idiin geystay dabadda ha u saarina tan kale ay tan sameeya soomaali kama qarsoomaya ninkaa iyo kuwa qayrkii onlf waxay geysatayna kusoo
ok salaam ciiso adiga asxaabtaada ciiso horta dhul degan ah iyo dad population ba wax lagu qaadaa ama wax lagu kala qaato adduunka ee dhul wax ma lagu kala qaato haddaad dhul weyn iska leedo iska banaan yahay ama dhul kaloo yaru halkan ku yaalo wa qaadanaya populationka maaha degan ahaan dhulka banaanka waxba laguma kala qaato marka saas bay dadkan maya waxaan ka hadlayaa sideeda dhanba baab iyaka dhinacaan dadkan dhulka baan haysanaa bay kuleeyihiin badan laakiin dhulkii hadduu xataa uu adduunka dhan leegay uu banaan yahay waxba ma tarayo iyagu waxay sheegaan ma run maaha iyagu waxay kuleeyihiin adiga ogaadeen iyo lagu oran jiray ma run baa oo been maaha maya waa been dhul badan baanu leenahayna waa been hadaba waxba kama jiraan dhulka ay kuu sheegayaan waxaa degan intaas oo reer oo soomaaliya baa degan waxay aaminsan yihiin laakiin anagaa dhulkaa iska leh waa caqliyada noocaasa waana gurigaaga oo aan qayb kaga jirto gurigaaga oo aan qayb kaga jiro ilaada anaa iska leh meesha anigaa iska leh markaaaday ku yihahdaan waanu leenahay adigu waad leedahay ku socodee ku dhehdaasidiye ku dhimi waad leedahay sama a waad leedahay ku socod ma garad laakiin waxay leeyihiin ma jirto ha waan leeyahay ma anfacayso ciiso de meesha dad baa taagan dad nool baa hadlaya dowlad baa ka dhalatay sharci baa hadda yimid dadkii hore haysan jiray oo iyaga waxay rabaan u samayn jiray oo dadku ay ku gumaadi jireen ay u dili jireen ay ku dul socon jireen meesha uu ka baxay dadkii lahaaba hadda soo taagan waa la siman yahay shalay nin qori wata nin gacan banaan kolley wuu dilayaa wuxuu rabo una kuka samaysanaya laakiin maanta laba ninoo is ag taagan baa nahay af iyo afna waan leenahay gacan iyo gacanna waxmu kala qaadayno marka xaqiiba imaanaya waa la kala baxayaa taas wax dhibaato ama barma aha ciise dad badan baa waxay la taagan yihiin nimankan waxay leeyihiin jeer ogaadeen u dileyin dhulka ay leeyihiin intaasa loo haya anu waan uga yaro badinayaa inay tirooyin leeyihiinna waa ugu daraya maxaad inagu soo gabagabeynaysa waxaa nagu soo gabagabeynaya ciiso nimankan jeel ogaadeen iskuol ogaadeen ha looga sameeyn waa already blanka lagu daray taa qorshaha hay-adaha looga codsaday in farsamo gacmeed iyo wax lagu baro oo bal waxaa laga shakiyay haddii qalin loo dhiibo qalinka waa kan miis buu baahan yaad ku fadhiisato waxay doonaysaa in tababar dheer lasiiyo dheeraada lasiiyo arrinta ciiso nimankii daruurta lacagta ku calaamadsaday daruur bay lacag ku calaamadeysadeen hadda kahor marka waxyaaba badan bay u baahan yihiin sheekadaa daruurta lacagta lagu calaameeye weli baan maqale hadda igu yaro dhufo lacankaas siduu dhacay magaaladu lacag buu watay magaaladu soo galay waxaa la yidhaheen lacagta tuuga magaalada joogta waa lagaa xadaya markaasuu intuu meel fadhiisto daruur meelay taagan tahay intuu qoday buu lacagtii ku aasay ku duugay meesha wuxuu yidhi halkaa daruurta ku beegan daruurta halkaa ku beegan ya daruurtiibuu lacagta ku calaamadsaday subaanallah marka tababar dheeraada bay u baahan yihiin isma dadkan isma faabeeyo ada mogtaa iminka balaaren markaad mid soo qabatay wuxula hadayo saacad bad waxaad ka kar laaday war walaal aynu isdhegaysana war biliis waa ku siday war aynu si wacan wallaahiba waayo structurkii iyo stebiskii loo hadlayay midna lama barinba qofkii haddaan laba barin waxo aanu xitaa dad lasoo dhaqmin oo lasoo doodin oo wax soo arkin dee wuxuu ku qasaya moogta hadafka aynu leenahay waa in deegaanku uu noqdo deegaan loo dhammaystiran yahay meel been iyo booro baqaando laga faafiyo meel wax aan jirin lagu sheego caqliyadda laydinka dhaadhiciyey ee faanka iyo faladhaqdu keentay ee soomaaliya oo dhan maskaxa lagaga dilay waxa weeye deegaankan baa ogaaday in la odhan jiray su-aashu waa goormaa loo bixiyey yaase u bixiyey eg goormaa loo bixiyey yaase u bixiyey ma cadday waxay kuleeyihiin dee ogaadeen oo caalamka googalka ku qor googalka markaad ku qorto waxaa kuu soo baxaysa ogaadeen iyo googalka iminka ciise riyoole ku qora oo waxaa idiin soo baxaa reer ogaadeen ou dhegeysta googalka ciise riyoole caawa kusoo wada qora bal ciise riyoole iyo ogaadeen inay isku mid yihiin baan idin tusayaa waa isku mid same way marka madal baan sheegtaa malaha isku waxaynu nahay baa dee isku mid baynu nahay ama ana xaggayga ma iskaga faanaa ma yidhahdaa ciise riyoole waa dal jire waa xuduud go-an buu leeyahay
ولا يقانا جوجل كويدية قف كي يقولون مرمى حتى جوجل جوجل كويدية ثام كده ودانا وعقل كده عادت كوش يجي سنوي وعقل كده عادت كوش يجي تيارات مر خي دول مر يسوع قر حي قلب طهريه واحد ترى هذا واحد نقلنا دول كيو جايدينيا يا سبحانك يا علي تيارات نقف باصارن ما بابا إصلاحه واحد إصليين وأنا ما كده قارعة قارعة إن قارعة جو حي أركينه أردية مخت طب ده ترى وار أبي يلقبي يا دين حبا والله وقارعة لو ده قارعة مين هو قارعة وين مين هو قارعة يا مر كوا حوريا أو ديرين أي قارعة يا كده مرة هو قارعة وين أكون يربو سعى هو كده بيا وأنا ما قيل شريعة مر كا عصر كي بابا دافع قارعة يرو أردية وملاقات سدوا سو أردية maraha dhowr iyo labaatan daqiiqo kadibna gaari weyn oo qunyar soconayo qaba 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 dhaahaya ayaa soo maray maraha sin saw ayay dhule ariya arwaah wax dhalay waalan ariya arwaah arki casirkiisii hordeyay casirkiisii hordeyay ma aragtaa waka bi waka weerkii daba hordeyay waka daba hordeyay kisagii u raadinaya marka dhima kari aad aqli ka doonaysaa ilaahay cilmiyadiisa waa diyada ay kaasa ay raadugna waxaad ka doonaysaa aqli baad ka doonaysaa hadii jeer wax laga yaabo anoo iska qaftamayo iska waxyaabo kale ka sheegsheekeynay iyagu caaybay warkayaan walaa iyagu caaybay warkayna maxaa la idin caaya maxaa war waxna waa wax dhaba bay ahayd oo la soo maray reeg wax la soo maray oo dhaba ayay ahayd taariikhda dib ugu noqda waxaad tilahdaan aabayaalo ciisiriyo waxa uu ka sheekay inta fiidada u geysan marun baa mise waa been dhaha ha kadib marka la idinku yiraahdo waa run tena dar abolashay si keena ilaa milyan jeer baa hooyada caydeen oo milyan jeer baa halkan iga dul ooyideen idinkuma sharaxi taa waxaan sadahay nafisaan nimanku bal kaar baa haye kuleyba waxba shidaye iska nafisaan adeeg laakiin hadii aqliba idin kordhi weeyo horta imi kuwa soo yara fiicnaanaysaan anigu qodob laba qodob baa intan dooda weeyay aad baan ugu fariistay waa soo yara fiicnaanaysaan berigii hore dood kasta oo aad gashaan waxa oran jirteen iyo meel kasta oo aad gashaan dhulka dalka wallahi billahi tala layfifkooda aan daawado dhulka reer ogaadeen iyo meel u dhalatay baa la soo rinjiyay iminkana waxay yiraahdaan walaal somali state waan ka qaaday salaam solo ayo saaxiib gorken alxamdulilah wala socoto soo hawsha si fiican waa daba dhexdaa ku darso ayga xumayn inay ku darso doodalkii maraysay kaga sida muhiimadu waxa weeyaan ninka raggii horta inuu caytamo waa looga fiican yahay waxa cayda la yidhahdaa waa ceeb iyadoo nin rag cayo uma fiicnaba macnaha ficil mooyaan cid walbaan ka hadlayaa macnaha ficil muuqda mooyaane wax cayda la yidhahdaa horta iyadu macno ma samayso meelihii cayda lagu hayay baa cayda lagaga sheegaya halkan mawduuc baynu kaga hadlayna marka mawduuca meesha yaalla ka hadal mawduucna cay ma aha waxa weeyaan dhulkan layidhi waa sagaal gobol iyo waa sideed gobol ee sheekay leeleedee ee maalintii dhaweyto sagaal iyo sagaashanka degmo ee kamid a la kansalay layidhi waxba kama jiraan inta kalena soo waxba kama jiraan ma horta wixii jira wuu jiraa waxaan jirinna ma jiro sagaal gobol iyo toban gobol haddii laga dhigay dee rag baa ka dhigay iskamayna noqon waxani iskamayna noqon haddaba kuwan meelahan kale leh degmaaba rag baa ka dhigay ragna way baabiyeen adeeg marka haddii qalad uu ku jiro oo in la baabiiye maaha sagaalkan aad sheegaysana lakuwan ba qaladka lagu baabiyey yaa baabiinaya kuwii baabiin laha meh ilan macnaha in facebook laga baabiye maa macnaha muxuu yahay macnaha ficilkaas ku baabiinaysa la imanayso goobta muxuu yahay ilan waxaan maaha facebook wax lagama baabiinayo wax walba waa lasoo gorfeeyaa sharciyadeeda iyo qaabkeeda iyo dadkeeda lasoo urursadaa kadibna waa lagu hawlgala tan aad sheegaysaa kuma imanin fara laaban waxaa la yidhi xagla laaban xoole kuma yimaadaan sagaal iyo sagaashankan aad sheegaysaaba kuma imanin in inta layska socday uun la yidhi waa arbu ay kansala dabeetana la kansalay adeeg kuma socomani dadaal bay qaadatay dad fahansiin bay qaadatay sharciyo brocess bay qaadatay
وقتی به قرنطین دادن مرکی لسلا گرته باید به نان کلا دیگه ولا کنسل آدی آدم بین سعی آدم مرکا موهبت دودیسه اوگریم با سگال قبلا لب دودیسه عقلی دار وابر هد و هد وین و هد رهنا وین هی سگالین لکی و حاون مستقبل کامر دوام قرشی سنبایشانی واس واس سگال کی سگال کیلی دخوشه سال قبل دوالة أقوى عيد الباب محير إيرر نجوب بير دولا شابيلي قرحي إيرر موجودين بالا وروح حاكم حوارته ليش إيرر موجودين بالا دمي أنا كا ميلو بمجورة تيا بس أنا لكن إنت مجورة تيا دور إستعقب هذا القرى هي قلب تارت رادو maybe دتكو هنا يقولي هذا percentage year وين ولا دتكو حلقة يا بني percentage year يقولي هذا مركا maybe بقول كي با الله أياد كوه gaming كرتا الكاس أوكره لكن هذا ما تلا صفر صوت error يلي بين يتن كله يسقال قبل وهل قبله أدفلو وظلة هاي بالشيء كده هل أدفلو وظلة هاي بالشيء أنا وظلة أنا أقول لك أنتي أنا minority لكن صوت أنا minority 27 years أنا كنت أتكلم حتى هذا majority بل هذا عقلي أنا كيش قيسي مسكح هذا من كيف شقيني صح أنا minority من هذا يا مرك وروح وداي وقعدوا بقول كيف شن بوداي سلين إن دفع فكنت أتكلم أنا قلقي صح هذا بقول كيف شن هيدا وبقول كيف شن أنا كوشيري أوكي زي كنت أتكلم يا من كوشيري نينو أنا في الكوشيرو نينو في نفعل الكوشيرو أو يران تو أي قيسي إنه وحوين سماش نينو أنا aan waxa bay in wax ka maqayay wax kale til kale tabeen isla Soomaali haday wax helaysan ha wada hesho hadii wax weeyaan ay ayna wax dhileeyeenna disidii la iska gashay ay ka dhaadacsan tahay wax Soomaalnimo leedo reer nimo iska tigi okay sax markaad ogaadeen nimo qaadatay si aad ficilka ogaadeen nimada ugaaga dhabayso ayaad u sameysatay koow dhinacyada jabhad ka sameysato oo ku dagaalanto tirada Soomaali aan xoreynaya been adeeg oo Soomaalida ku leeyso لنا inta aba inay xaq darreed weydii inta aba inay talo ogeedeen iyo ogeedeen subax ku noqon lahaa aad u jeedin maantana kaama ogolaanayso mar dambe jabhad ba soo xaloonaysa iyo hubka dhigis baan sameeynaa deena hubka xagu yeelay la isweydii hubka la dhigay halkee buu yeelay la isweydii deergeey waxa la garanayaa ee waa waxa la garanayaa waadaan waadaan xabad joojin baan sameeynaa waxa la weydiiyay la isweydii xagee ka dhacaysay xabad rad ee abuurta dhacaysay rajuujiy xagee ka dhacaysay waxay noo dhareen inay filim iyo qaraar ahaayeen Soomaalina way u cadaatay Itoobiyaana way u cadaatay adeeg walaal maanta qof ka yeelay ba jira waan ku metelaya filigaagi ay baa xunay maxaa adeeg ku xalay horta ciise waan soognahay aniga dadka aqliga saaxiib kale oo dhan way ku ogeeyeen nin horta deegaanka hadda barnay baa too waxaad aad leefafkaaga hore aad ugu soo celcelin jirtay ogaadeen xagu dega dir xagu dega nin waxaad horta deegaanka hadda kala baranayo oo aad moodo in de Soomaaliland riin meelaha ka yimid dadbeedna hadda dhulka kala baranayo oo wax loo yeeriyo dhor marka maadani way December ogaadeen halku dega iyo dir halku dega iyo yaa badanba toobigaagu muu noqdeen haddii meesha ka timiday nin meesha iqaanaad aad tahay maadan arinka isku waasheen ba wataas weyn laakiin muhiimad waxa weyn qaraacdan iyo waxaan dhan aan wado iyo jabhadahan iyo dhinacaan Itoobiya kala wax kala qaybsanaya dhinacaan jabhadan aan bixiyay adiga muxuu yahay qorshadaas miyaad bixi kareysaa jabhad ma sameysan kareysaa ma haysaa urur xisbiyo oo hadda ciise adiga oo leys ma jiro urur ma jiro wax urur oo meeshii la timaado ma jiro dhawr hadda oo la baahay metelis deegaanka Itoobiya la leys maxay u la hadlaysaa Itoobiya hal mid baan ka dhex galay hal mid baan ku sheegayaa dhulka boqolkiiba
sagaashan iyo boqolkiiba shan iyo waxaan intaan ka baxno muhiimad waxa weeyaan gobolka etoobiya waxay u socotaa etoobiya dhul ma baahno etoobiya waxay u baahan tahay khayraadka gobolka ku jiro gobolka khayraadkiisa wuxuu ku jiraa waa shilaabo obolle aleele iyo kaaluu yay gacanta ugu jiraan ma taqaana khayraadka deegaanka gacanta ugu jira ma taqaana marka yaasi waxa laga weydiinayaa macintaniyola waxa laga weydiinayaa waan ku tusaya sax ana ku tusaya laba sababood baan ku tusaya cajibcelo intaad baxda soo laabo kuma furna kamarada dhabag soo waana ku tusaya walaale waa ko baad igu tiri dooda horta dhinac kalead u leexaysay anigu waxaan kuuri mustaqbalka maanta maadaama dhulkii kugu soo ciriiriyay oo soomaalidu ku fahantay maxaa kuu qorshaysan baan kugu soo weydiiyay reer cabdulo sidana samaysa ada waa dhexdiini tana samaysan anagu adaan reer saarnay soomaali baanu la shidaakoobaynaa soomaali baanu wax ku darsanaynaa soomaalini baanu ogolnahay wax dambe oo wax isugu keen jire calaacalka noocaas oo kale rag looga wacan shalay ogaadeenima ku wada socoteen maanta inaad iga soo hoostaadaan soomaalinimo anigu afkan lugta kaa saaraya mo waxaan ku leeyay soomaalinimo iyo ogaadeenimo kala dooro egolaar soomaalinimo iyo ogaadeenimo kala dooro baan ku leeyay marka adigu ma ogaadeen gebigiisuba jifay yara dalkana ka ah waa 4 iyo 30 beelood beelaha degeenay hal beeloo ka mida ka ah ayaad isleedahay caqliyadaada soomaalida kale ee intaa leeg bay madaxa ka haysanaysa waa caqliyadaada dima aqliyadeedii waxay cad baaba kala duwan dhowr aqliyadeeda maa waxaan waa waxaad ogaadeen 27 years muxuu ku haystaa soomaalida dhowr wax cad iyo wax aan aqligayga ah aniga ii kala saar waxaana waa wax cad sada muuqda su-aal ma baano why ay 27 years ogaadeen meesha kursiga ugu haystaan oo madaxa adi kaga haystaan haddii waxaana waa cad halkii mar halkii ay xanaaqday bay ahayd baasha liyaad ay la yidhaahdo maxay ahayd jabhada nimkaad sheegaysaa markii ay dibadda u baxday ee cadhootay ee soomaaliya runkiiba ka baxday bay ahayd ee dagaalantay ee dagaalka samaysay waa markii goday caasimada laga soo raray madaxweynahana lagaa qaaday ee laga dhigay waxa weeye iid maalintaasaad baroor iyo oohin iyo waxaan jirin aad la soo caray hadda walaale gebigaaguba markaa maalinta ay soomaali kula ficilsanto dhegeyso haddii soomaaliya kula ficilsanto kulleyba waad carari ade haddaad carartana waxaad ku tashan sidaadii wallaahi billaahi anagu dee etoobiyaanu xabad kusoo ridiyo waa layna diliyo iminka reerkiina waa keliya isugu sheekeeyaan ha la dilo golayaashiina ugu waaweyn ha la dilo axmed side hebel kale qof kastoo ogaadeeniya kasoo horjeeda ogaadeenisamka ha la dilo si aan tii berigii inoogu dhicin ade tii berigii si aanay inoogu dhicin markaa inaadee soomaaliya marnaba adiga kulamay ficiltamayna waxay lahayd war nimanka etoobiya saynu uga goonaa ee uga tagnaa ama aynu wax ula qaybsanaa ee ula joognaa labadaa qodob laakiin adigu waxaad wadatay laakiin qorsho soomaalinimada ka hooseeya ade horta midaan isdhegeysano aniga soomaalina ma ficiltamayo ani waxaan xaqa u leeyay inaan helaan rabaa soomaalina waxay xaqa u leedahay inay heshaan raba dhowr ani soomaali ficil soomaalinimo ay ku jiro dhowr adeega isdhegeysano ani ficil soomaali oo soomaali wuxu diida maah aniga waxaan leeyahay inaan qaataan rabaa soomaalina waxay leedahay qaadatan weyn mid baa kaa maqan ogaadeen horta dhexdiisa markuu ishayo hadduu ciise riyoole soo istaago ogaade waa mid taas xaafada dhexeeda wixii xaafad walba ishaystaa jeegaantu ba ishaysataa iyo maxayda garxajis ba ishaystaa xaafad walba dhexeeda oo isku dhegan tahay taasi ceeb maaha oo waxa soomaalia dhan buu ka dhexeeya kodi jeegaanta iyo garxajisba waxaa ka dhexeeya iyo sida jabhadaa lasu samaystay annagu jabhad weli sumaanaan samaysan ba laakiin af soomaali baan isku haynaa adeeg u fiirso halkaas hadalkayga marka waxaa weeyaan muhiimaddu adiga ciise oo soomaaliya deegaanka waxaad ku leedahay inaad heshid laakiin anigoo ogaadeen ama soomaalida kaleba inaad tidhaahdid minority baa tahay boqolkiiba shan in odayo kaa horeyaan maqlaya boqolkiiba shan ogaadeen weeyaano af soomaali noocaasa ma facebook boqolkiiba shan ku dhubaya mise gudaha waxaas gudaha lagu baaya dhowr way ka yaryihin walaal way ka yaryihin boqolkiiba shan markaa hayo maxaa laysaga faanin ayaa kadibeen iska horeysanayna insha allah hadaad sii noolaado inshaallah waxaan rajeynaya aad baan ku salaamay waxaan rajeynaya adigoo xisbi la yimiday jabhad la yimiday
ila loola meedhor wax challenge ah la yimiday laakiin af Soomaali meel cidla mar waro adoo marqaamiyad leedahay onol bedel magac bedel nin iska marqaamiyad magac u bedela wax la yimaa markii hore markan shilweedeen ka soo day ee facebook wajiga la soo xirin jiray dawladda ina arkaysaa adiga ka xurriyad ku hadlayso adeerkii baa kacsaday walaal baan nigu salaamayaa dhammaantiin aad baan nigu salaamayaa meel kasta joogtaan.